kuma dugaysatay June August sanadii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ergaaw. Iyadoo ogin beesha galxad dhulbahaanta ka dhaxayo deegaan aad u ballaaran iyo walaaltinimo. Isla markaana beesha galxad ay doonayso in dhammaan beelaha kula dhaqdo noolaato nabad. Marka ay ku ganacday gixifka ku tala galka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka gegeystay xukuumadda magaalada Laascaanood waxay soo saartay go'aanka kow waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn laba waxaa la mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Bihi Cabdi saddex beesha galxad waxay go'aansatay in aana ka qayb gelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Bihi inuu diray Laascaanood sababtoo ah ma qaadi karna kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ergadu gaadho annaga ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo afar waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood ehelkooda iyo qaraabadoodaba shan go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha galxad mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgali karta shir magac iyo afka reerkaba kala soo jeedin beesha waxay soo jeedinaysaa ay xal u aragtaa kow in si run ah loo joojiyo xabadda laba in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaari karin si xabad joojinta u hirgasho saddex in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara afar xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaari karin isla markaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojinta u hirgasho shan garaadada guddida culimada iyo waxgaradka beesha dhulbahaante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidan lix in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaarsiinayo shacabka ku barakacay dagaal بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدونك ميلو البو أتك جوكتان عوضا وحانو صارنا سؤال أدن كان إذن ويدين إني أه قوان كي باشا قر حجيس أي قادتي ما صحبا قر حجيس وعي كتر سيين إساق وعيدا قلق يهبر يونس قوان بيكا قاتين دقالك الله سعانوت xukuumadda Muuse Bihi waxay dhahayn iyada ka mas'uula annaga kulama jirno ergana u dirimayno haddaba adiga su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ma ku saxan tahay beesha garxadis go'aankaasi ay qaadatay muxuu ka dhigan yahay ma dhihi karnaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bihi iyo Xasan Sheekh Maxamuud caqabad buu ku noqon karaa ma arkaysay hadalkan garxajis ay ma arkaysay sheegeen in ay shireen isla markaasna ay sheegeen inaanay shaqo ku lahayn ergada loo diraayo Laascaanood Muuse Bihi dagaalka uu ka wadaa Laascaanoodna ma arkaysay iyagu waxba qayb aan ku lahayn Laascaanoodna laga gardaran yahay dhulbaantana ay walaalo yihiin waxaa ka sii horreysay go'aankaasi in Samaroon iyaguna ay ka degeen magaalada Laascaanood maalmo ka hor iyadoo uu hoggaaminayo Farxaan Xidig oo ah ma arkayse fanaan weyn oo la yaqaan wafdi uu hoggaaminayo waxay ka degeen magaalada Laascaanood iyagoo oranaya calanka Soomaaliya iyo dadka laga gardaraya ayaanu garab taagannahay waa haddaba awdal Samaroon way Habar Jeclo Boqor Buur Madow isagana uu hadlay Boqor Buur Madow isagana waa uu dhawaaqay waxaana uu caddeeyay in laga gardaraya isaaq ee macnaheedu dhulbahante guryahooda lagu haysto xabadda joojintana ay tahay marka ugu horreysa in ciidamada laga soo saaro Laascaanood markaas kadib la wada hadli karo hadal sidaa u dhigma ayuu sheegay haddaba adigu Soomaaliyow go'aanka garxajis macnaheedu uu qaatay waxaad moodaa mowjada dagaalka Laascaanood oo macnihii geeska Afrika oo dhan saameynayo in uu dhan u rogaayaad moodaa adiga maxay kula tahay aniga waxay ila tahay haddaan kuu sii horumarinayaa
inkastoo ay wacnaan lahayd inaan gadaal ka sheego. Haddii garxajis iyo habar jeclo iyo qoliyaha ee samaroon hadda go'aankan ay qaateen aanay qaateen oo sidaan ay u shibanaan lahaayeen dagaalka dagaal sokeeyo oo toos isu bedeli lahaa. Dagaalka weli dagaal sokeeyo oo toos isuma bedelin. Wuxuu noqon lahaa dagaal sokeeyo oo toos ah oo ma arkayse macnihii dhex mara dhulbahante iyo isaaq. Wuu ballaaran lahaa, wuxuu noqon lahaa harti iyo isaaq. Wuu ballaaran lahaa daarood iyo isaaq. Wuu ballaaran lahaa dir iyo daarood uu noqon lahaa dagaalka. Laakiin kaarkii iri Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo markayse Ismaaciil Geelle ay soo xoqdeen oy doonayeen markayse in ummadda dhan kale u jeediyaan iyagoo kuraastooda ku ilaashanaya, Xasan hadda uu leeyahay 2 sano la igu daro, Muuse Biixina 2 sano uu ku darsaday loo wada jeedo, Geellena 20 sano ka badan meesha uu fadhiyo si dadka aanay ugu soo jeesan oo isku sii jeediyaan sida codkiisa laga helay Geelle. Macnihii garxajis go'aanka uu qaatay dagaalkii wuxuu u rogay dagaal siyaasadeed aan dagaal sokeeye lala rabay. Dagaalkii dagaalka sokeeye lala rabay wuxuu u bedelay dagaal siyaasadeed oo shakhsiyaad ay wataan marka oo kursi macnihii ilaashanaya. Waa dagaalkii saameyn lahaa ilaa iyo xarshin, waa dagaalkii saameyn lahaa ilaa iyo jigjiga, waa dagaalkii saameyn lahaa ilaa iyo koonfur Soomaaliya ama dhulka Mainland, waa dagaal saameyn lahaa Muqdisho, waa dagaal saameyn lahaa Puntland, waa dagaal gobollada dhexe saameyn lahaa ilaa iyo Hirshabeelle, waa dagaal saameyn lahaa ilaa iyo Jabuuti, Dameerjoog, Muluxle ilaa iyo Abaq, dagaal saameyn lahaa ilaa iyo NFD. Waxaad u malaysaa garxajis xaqi ayay ka dhawaajiyeen. Ani markaan sidaas leeyahay, war isaaqu dadka ugu qalbi fiican Soomaaliya ku jiraan ama igu naca ama igu nicina, isaaqa dadka ugu qalbiga fiican ugu cadaaladda dhow bay ku jiraan ay ka mid yihiin. Kulligood ma ku dhahay, kulligood qabiil wanaagsan ma jiro, laakiin dadka ugu cadaaladda dhow daliil yaraan soo qaadanaa. Marka wax walba daliil laga soo qaataa. Fiiri, daliilku waxaa ka soo qaadataa 26 Juun 1960 macnihi 26 Juun markii calanka aan qaadanay oo Soomaaliya calanka ay qaadatay, isaaq baa horreeyey iyo inta la degan, mise waa isku diidanna iyagoon shuruud ku xirin kursiga, macnihi aan isku dhejinin maalmo intayna sugeen 3 maalmood. 1 Luulyo xamar bay ka soo dejiyeen iyagoo dhihi kara annagaa hor qaadanay, we gonna be president, annagaa madaxtooyada qabsanayna, way dhihi kareen. Fiiri, maxay wataan 33 xildhibaan ay wataan 2 gobol, annagana 6 gobol aan wadanaa. Haddaan nahay koonfur oo dhan marka laysu geeyo, Majeerteenia oo 1 gobol wata, macnihii hawiye iyo inta la degan iyo beeshanaad iyo dirtooda oo wata macnihii 2 gobol, Maylan oo wadata 3 gobol. Waxba saasay ahaayeen, Hiiraan iyo macnihii Mudug 2 gobol waay, Shabeellaha dhexe, Shabeellaha hoose Banaadir Cumar Sheeg oo gudoomiye ka Tuni Digil Mirifle, Alta Juba iyo Baasa Juba, wax kale maba jirinba Soomaaliyada la sheegayo. Way soo qaadeen calankii xamar ay keeneen, waxay dheheen noo taliya walaalaheennow, na hogaamiya. Waxaan ula jeedaa dagaalkan markuu sidaan u dhacay, beelaha qaar hadday yihiin waxay dhihi lahaayeen yaa daarood miyaad dila, ama raxaweyn miyaad dila, ama hawiye miyaad dila, hadda ma fahmaysaa, ama dir miyaad dila. Iyagoo gacan sarreeyay ayay waxay dheheen no, this doesn't function, tani ma shaqaynayso, no daarood, no isaan, walaalaanna xinay. Muusow waa ku qaldan tahay, dowladnimaan sheegnay 88-dii wixii nalagu sameeyey oo adduunyada aan kaga qaylinaynay, Soomaali koonfur aan u qaxnay, xabadi keento macnihii naloogu baxshay, tii aan diidnay, tii aan hadda ogolaanaynaa miya, taasaan diidnay 88-dii, hadda maan ogolaanaa. Garxaji saasuu istaagay, Samaroon saasuu istaagay, xabar jecle saasay istaagtay,
هذا ما فهمه إذا مركب الله يأكل ميران تباش وحيأكل ميران تي نمن كرسي العشانية يكو لونتا لشقي صناعية موسى بيحي يجيل يحسن شيخ محمود وعي هويها مركب نفسه دي سكار كيل ربي إيري سمالي إلا مرسيو فيري سجل محمود نقد حسن كيف يكوري مادين حسن أو النجع نحن قبطين إصابي دين يجي حتى معني ضد معني حق تاجري يضد ماركي سمعني قبيالد أما هنغوري قبيالد حتى والسكو بيكينايا إلا لونتا لقود دقايا مرك نفتا دادو يابي ساموكت قبيالد حتى عادو مشاقين دونتا مرك هويا نساسو أقايب سمي وإما داروتك داروتكو وحاوي قارن للبهانتة قبيل نمي أتاقير عيين قارن وي منافقين عيين للبهانتة إن لطمو بيبا كفر حسن عيين وإما ديقلي إمريفلي digili mirfle isagu ani meesha la iga soo tarxilay laakiin dadkan guriyood waa lagu haysta xaq ma ka weecanaayo ayuu yiri isaga go'aankaas uu qaatay marka isku soo wada duub marka waxaan dhigi karnaa isaaq isagu awoodi kara in uu wada jir u dagaalamo haddana dulmigu diiday saasan dhigi karnaa garxajis marka waa gob habar jacla waa gob samaroon waa gob waxay badbaadiyeen dhiigag fara badan oo di ilaha أي بتبادية أنا رأيي عن قبواي، because civil war سو سعودي بيوحي وبدلين non civil war تجار سكاي إنه صناعين إساق إن الله أجار سنينين دول بهانته إن الله أجار سنينين شركة دي مصبح ودجيه بين شركة صارين مر صاحب أديك كرسي أو أنا هرجي ست الضبق في أنو جد شيء أو أنو عبر شيء نوجهين ميسي دارود إساق بس دلعي annaga sheekadaas kaama akhrisanayno waa dulmi dulbaante in lagu garaaco guriyahooda saasay dhahayn aw waxaan ku siiyay kaadka siyaasada yes haqiiqo way laakiin maanta kaliya kama hadlin waxaan rabaa inaan dib u soo saaro hadii waqti aan u helo caawa ama bari markii arooska jabuuti uu ka dhacay yaa ur somali كاركان سببت لو أديكسن ربا أو كن سجال بقول لحدن كينا نمانك إساقة أما ديرت لغو قاضي أو لو سميي أو هوي إساق مركي الدنبلة يري هال كرسي سلقاتا آدن عدا با معني هال كرسي أقاد سيال لبا ولا لما لبا ولغو نكري كري أديف سدين إساق مركي هاسي عرودين حسابتا نغا قلدن طيبان صحينا مركي هاسي بلابين مركا هرتا ماركي سماش سياسة باسعوتي لكن غر حجس مسكح ذي توجيين كتاب كي النقدين معني دين عيذي فيريين حقيقة ذا حق أي أبارين إلهي لو وافجي أنا وحن ربع عاوة إن أن أمان بلارن أن أجيدي وكر حجس ويل الفربضن يقبل الفربضن أو نقر دمان لها أي هر سيدين إن سفادة مصبحي ودوناي دقال كسوكي إن يكون دنتان هذا هدي هبر أول إردو البهانتي إسرائتنا إيان إيجي أطالة لكن لما دي كره دغالكو اساق يو خو ودخيا دارود هدا نو ون كان ساي وها مديده مريي معني كاركاسي معني غرحجس وانا وخ لوو بوغاديو قلو ولبا او حق او هيلينيسنا امام بيليدا بيكاز دغال سوكاي صدن سنان كوسو دالني سياسي توك خائنة دنلي هذا دول بانتا نفس دي سي ملاس عنوت كدغا لماي ددنا حق ودير واي كونا ان اي دي غاسي كما عاشان بي دونيا نفس دودا ددكو وا سداسي اساقنا كو نو عاسا كجرو سدا مصبحي سومان تصالي هذا كورني مي دهان سو دول بانتا ما انتو لجرا مصبحي ولجرا هلا دقيو لي واي كاهن سو هبر جعلمان بور مدو كور هبرتش على صوما كاين انتو لدرا بور مدون حقيب وحق الدقايا وات اجدان ويا ابيب وات اركتين حل ديبان ابيب هذا ما فهم ايسا حقو كده واجنايا انا بطون الساقن حقو كده واجنايا ورنكي شلي عن اسلت جوغن ما ارجع سلي لي هايو لي شاكابا نوكي انتيني نكي شلي عن اسلت جوغن ارجع سوا امان اللي دي معقول ما هان نما ولا سكول ديل انا غاشر ارجيسا انو كو شابديسين
oo macnaheedu aan dhahdeen annagoo xildhibaano argixiso marka idinka qofkii idin ka hor yimaada dastuurka jabiseen idin dhaha argixiso marka aniga ra'yigaasaan qabaa waxaan aaminsanahay ismaaciil cumar geelle waa uu ku fashilmay laascaanood now muuse biixi waa uu ku fashilmay dagaalkii uu rabay isaaq weyne ilaa iyo xarshin ilaa iyo soomaali galbeed inuu inta u soo raro markaa kadibna uu yidhaahdo diray diray fiiri dirta la sheegayo gudhuu bay u yaqaanaan muuse biixi maalinta ay dan leeyihiin waxay dhahayaan dir maalinta kalena waxay dhahayaan annagu bunu haashan baan nahay waa gudhuu bay noo wada yaqaanaan wixii koonfur ka yimaada daarood ha noqdo laakiin hadda xoogaa way ilbaxeen laakiin sida ay jilaayeen nimanka macnihii somaliland muuse biixi iyo macnihii madaaficda ku garaacaya meesha le laascaanood sida gardarada ah gudhuu bay u yaqaanaan gudhuu daarood ha noqdo isaaq macnihii ha noqdo xataa isaaqa koonfurta ka yimaada gudhuu bay u yaqaanaan hadda tusaale ahaan nin kale la doctor gabose doctor gabose waa reer galgaduud waay daraad dhow ay qaxeen galgaduud ay deganaayeen iyaga xataa gudhuu waa loo yaqaanaa waana dad isaaqa hadda ma fahmaysaa marka waxaan ka wadaa yacnii marka ay muuse biixi iyo marka ay baasha isugu toostoosan tahay gudhuu ayay dhahaan dir ha noqdo raxweyn ha noqdo daarood ha noqdo hadda laakiin way barteen hadde social media dadka baray laakiin marka kalena waxay dhahayaan bunu haashim baan nahay markay macnihii dan aysan lahayn bunu haashim ani ma ogi soomaali bunu haashim ah maba jiraba hadduu jirana raxweynuu noqon karaa daaroodka ma aragtay kuwa dhahaya annaga carabaan nahay maxamedow idinka dhigay dhagaxaantii huud iyo tamuud lagu cadaabay oo kale bay u egyihiin waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay carabaan nahay ay ku leeyihiin waaye iyagana la kadaalika hadda ma fahmaysaa marka been bay soomaalidu baratay waxaa ku dhacay identity crisis ku dhacay problem baa qabsaday way wareereen marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa ilaahay wuu guuleeyey garxajis wuuna guulaysan doonaa waayo balaaye afka qabta balaaye weyn bay qabteen wallaahi meel walba saameyn lahay hadda iyo kow soddon sagaashan iyo kowdii meeshii lagu arkaba hala dilo reer hebel taasay baajiyeen waana ogaa waana ka hadlay waxaan dhahay macnihi dad baa kaarkaasi iri somaali adeegsan raba masaakiin baa lagu layn rabaa ani saasaan dhahay marka walaalayaal waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii qodobkaasi mikrofonka daqiiqada aan furo dad macnihii qof walba ra'yigiisa aan siiya ani ra'yigayga waan dhiibtay soomaalidu waa walaalo dadku waa ehel waana la isbartay nin walbana deegaankiisa isagaa iska leh walaalow waxaan ahayn oo wax lagu wada jiri kalaa ma leh waxaa weeye haddii abuu xafaaya uu yidhi xasan sheekh maxamuudow dhadhaab culus baad dumisay hadduu yidhi farmaajo ula jeeday iyo nabadii nolol waxaan leeyahay garxajis iyaguna cawada dhadhaab culus bay dumiyeen ismaaciil geelle iyo ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud oo ummaddan u heshiiyey iyo muuse biixi ayaa dadka ka hor leexiseen tareenkii xasan sheekh maxamuud dhexduu ka kala go-ay jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay mucaaradka ciise iyo canfarta ee jabuutina culays baa ka dulqaadeen leannahu haddii macnihii uu ku guulaysan lahaa geelle laascaanood bay dhabana uu usoo socday kadibna way noo dhammaan lahayd tii la odhan jiray soomaaliya waxaa dalka la wareegi lahaa qowlaysatada qolada loo yaqaano oo shabakada isku xidhan oo daarood kale oo isaaqa leh oo ama dirta leh ama digli mariflaha ku jiro oo hawiyaha ku jiro oo beeshana aan loo qowlaysato ciisaha ku jiro canfarta ku jirto annaga geeska afrika way noo dhammaan lahay qodobka isaga ah halkaasaan kaga gudbayaa walaalayaal waxaan rabaa inaan u gudbo nimay dhahaan fiqi wuu faantamay neefaa ka soo foqday wuxuu yidhi maamul goboleedkii ugu horreeyey mudane cabdicasiis lafta gareen
هرمود النقضي جرجاركي تركي جلسين لها وما أركي سيل عقتي يقول رأي مامو القبرة صوشو بيويري هو كده بتقني تاسنا لعقت في قيم الله شوبين دولة الدم القشاشنا الله ما شوبين دولة دي ميلان وهو جامين أيو السيد لفت جرين لعقت هو قاضي سفارة التركي جو جانته وقلي أنا كالمة هنا وحيلو الجرير كان نجا آدن تبرتنا هدانا هاي مامل كان انت اس وحبدا ماهن لكن قلبي يدان اذا كتشعلنا هي وكان افتركنا ويكوشاغان لعقتنا امديبن دم القشاش يا اسباريستياشا تركي جمحا اديغا انا جما فقي ادي ماني متلاي سوي ها انا سو دولة قايب كما هي وي قادي لعقتي وحي اوغيين لعقتي اللي ربي معني تركي اوغيين غانتي كغليين وكان نعلت با كدكتي فقي يتيم كاسي مرك الله روح يدمعين ان اي لعقتي ان لو ديبن ان هدنا سنباتي اي كديار سدان او امده سومالياد سومالياد اي تسانو يدهان ستيت كميلان اي لفتا غران وان نين في عن لعقتي وسو ديبي لكن تركي جي حدله تركي جي لسي العقدة إساقا أحد لي سفارة دي ساهد الشي محويري واكن فقه اللو مم هاد نغين سور كي يسو قاتين يضو العقدة معني أي بوها يان استيت كميلان محي دهين تركيش أمبسي إن مقديشو واكن على مدى تيك تاسارن بلوغة سو ماركت وحيلين We are thankful to the southwest state of Somalia waxaan aad ugu mahadinaynaa state Somaliland for their solidarity and contribution macni midnimadooda ay noo muujiyeen iyo caawintooda for the earthquake victims dadki ul gariir ku waxyeey loobay in turkey initiated by macni contribution kaaso هندسة أهان مسكحلي سؤي كسو ما حتي His Excellency مدنها عبد العزيز حسن محمد لفتا جرين 100,000 وكا عالن كي يسو قاتين فيق مرقا لما حسين حسن شيخ محمود لما حسين أنا محادي مثلي أنا هنول بقى يدوه يا دي وهاي هذا روش إيه جايزين قل بدوك مثلنا في غيو go ahead to قل بدوك ها وحد ترى ده معني أنا قل بدوك واحد سيني تركي أنت عسله قوميات لا هتاينا معني كده الشح دميا أذون شيل إنك قدر حسن واقع أذوم دي علي يوسف عقلي قدوة ولا قد بيجي مادي تلي أنا قول حيري نونا بطليوني ما عبسنا يسير قبل يصور كعنتي نونا بطليوني رحوين واي نونا باورا وير ما عبسطو بركي اما جاتكم ليس بناتو بولنتا معني قبل يصور كعنتي يوري ما عبسنا يسي نونا بطليوني يكا عبسنا ضدك ويقوب بضنتهي ساسو يوري طلياني بوقتا ويلدى قالوا ويقوقيا ها كابتن شيكي كابتن باولو لفولا ايو معني مركا ايو برا ويكسو دقو ويقوقيا marka nuna batalyoni non e pau non ha paura uiri perché hanno mangiato polenta con spinata maani iyagu kablay soor ku cuneen kuwan hadda maani qaran baanahay meelaha la orday halganka marka lagu jiray talyaaniga ayay kaba qaad u ahaayeen iyo gumaystaha iyay sanbeen ku sheegin dalka iyaga gumaysi horseeday taariikhday gadiyeen dadkii dalka maani gumaysiga la dagaalay ba hoos la marsiyay كوي كبقات كو هابا كرسي وكفر يستي مركا معني نونا بطليوني او تاغن ارطا انا كدول شحدي فقيو هدا شحيسد ارد ادنو في معني ادوك ابار ماتي قلبودك وحمد ديما يسميها وحمد ديما
ليسان ميا يدك وعلي اللي دسينا بس فقي أديك أنا هنا روح أنا ولا دارنين استيت يا وحي سود نبتي تركي يتوسوسي هذا ما فهم إيسا أديك عاوي وحي نعاوي استيت وحي أديب لا يدر عاوي دك ما أنا وحلا تاجن تركي عاوي نينا تركي عاوي أديك وحي أديب لا يدر عاوي والله اسكو فهمي باش تي سياسة داهي والله اسكو وحي ربين إن أنا وحينا أنا ديبين هذا وحي نكلية إن أي نقول دارتان أي معنيه أنا ديبنا إدهان تركيا ما أركي سيدهان واكا أنا ديبنا إنا ندهان أنا كوي قوري وحي ديبان ساس أنا ولي وحي ديبي جر لك وانا حقيري جرتين ميديا وهي هرطا ما أشاس يدا وكوب بنجري فقين لما سو قرين دولة الفدرال لما دهين حسن شيخ محمود لما سو قادين His Excellency Abdulaziz Hassan Mohamed Lafta Garen State Mailan Alan Kisana Walla Sokat Adunya or Nana Laga Dawana Gal Safara to Turkey Garda Fikio Marka and I am ten of the Timat Walla Mahan Hula Terrace Where ya Alka Loya Kanu Doro Wehakadagi تليشوب واتقنن كورنيل محمد أويس شرقول كيسي كدب مركي نينك مريحان أو شرقولي لبالي باندولاها قيبتا أفرتن إيسا دحات كدب تليشوب واكا ويزقي أهي مياشا واي عدكاتي باش مياشا ساكفع مكرتا باش واي علوس تاي إن لا اسكود دلا لغا بقايا أنه اسدلت مبورينينو وحانو لان هاي ninkii ninka dilay hal keeno haajadan hal dajiyo waxba shacab yaanan islaynin laakin arinta way adkaatay taliye shub waa uu ka dagay dalow ayuu ka dagay wallahi waaye waxaan rabaa inaan u noqdo marka laas aanood nafsadeed inaan ku kala fireeyaan rabaa raalaha لاس عانود بارلمانك سوماليا ما انتي ويكهدلين سيديد إلاباتن حلدبان ايا موشن كيناي ان ارينت لاس عانود غرب لسيو لغرغارو داد كاسي نبك لغو هايو معنية ارينتو ده هير دولة ديد لغرسيو قدونك بارلمانك مدانا ايدان دستوري واقو هدلين واقو امانينا لكن هل أيد بانو هيسنا عاو أيد أنو هيسنا وحوي لا سعانود هلو جرجرالي بارلمانك هل دبان نضي وي هدلين ووحي ونكسن هل دبان نضي قار كميدا هدلي هدنا كالي وحي دين لا سعانود إن لو جرمدو وقر دباتا لغو هيا دات كاسي رير لا سعانود يوغو قبيل مسوقا دين لكن رير لا سعانود يدين لكن ضد كلا يجنا غير لا سعانودا لحد هذا بعد كه الرئيسي بعد جرتي أو يجنا اللي قدي بعدي لا سعانود أو يجو دكسي يكون مكان شقوي يكون مكان عروره يلا صاك على قاضي أو لا صوت رحيلي أو لا جسم مسافرية سدي ششية أو كله سدي ضل كود الصومالي إني سن جوجين أو كله مركا واحد لحد هذا سنة هل قدروا تنا يعني لبضان لحد هذا شقه لغا قبطة بارلمانكا معني لعدة داسي داد صوماليا لغا كوفورت صوماليا ديقل امريف لسيبا لصوت رحيلينا معني هاللوغو درميدان معني يان لكالي ثيبين تانا وحا لغا قبطة تاسنا معني لبضبا وحاوي هير لاس عانودا لغو سبي إلين داد كي ماشا لغا صوت رحيلي كوفورتان هير لاس عانودا آيين كو هادا لبركعين آيين هير لاس عانودا واي لبضي لعدو سند إيه بركور ميدا لعدو إيه تنبا محنين نظام دولي هلا مرسيه دين هلا قو حساب طبعا سيدا مركا اللي يري انت ضدك لآن هدلين آدن مذوبي ايا حل ديبانكي هدلاي مركاسي سادات محمد نور عليو او قلنا شي ميلان او جيسي اه اساقا دمعي انو مكروفانك او كحدو مركي وروحو يري هلا قرقارو ريلا لاس عانا طومان تي هراء او ترحيل كانا iyadana macnaheeda lagu daruu yiri labadaba xuquuqooda la soo dhixiyo reer laascaanood kan hadda banka lagu wadana macnaheeda aan galno arintooda
لاس عانود كي كلا إلا صوتر حيلين هلو قدرو آدن مذوبي آدن دستوري أيها بمكروفن كي مايا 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 هلدبان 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 هكا هرلين هلدبان هلدبان بلابي آدن مذوبي مركم حوية أنك حقوق دا قفك الصومالي كان رادين إينا صومان هدو يهي رير لاس عانود يهدو يهي رير ديقل يمرفلي رير مايلان يهدو يهي رير هرقيسة يهدو يهي رير معنيه تشكتشيغا يهدو يهي رير NFD يهدو يهي رير بونتلاند يهدو يهي رير هيرشابيلة يهدو يهي رير قلمدوك يهدو يهي رير ماركي سيم بنادر أنك حقوق دا قفك الصومالي كان بارلمان مركل الجوغة صومان آدن مذوبي وحو يسكود دا ينو أمسيو هل دي بانك محوية يا مركب محوية هاي هذا المذوب إنه نوغان نواي هذا المذوب قضب كاسي هذا الدستوري وإن لغو قبصدا سببت معني قف كار مركي معني ويري ما أنتو نوو هاد لاي لاس عانود هلو قر مدو يري هذا الفي عمبوكو هاد لاي هادنا معني ضدكي كلا إيه سند يبر كور سادات مركو يري لغا صوت رحيلي ماشا اللي يراد لاس عانود يغونا حقوق دو ضد باهن تدو دي لنحي نظام كدولي قال له قدر مركو يري محام مكروفن كله هنددي بل عند جيسانو سادات كلاك عالو توغا إنا يحر يهين أو شاقان كرام بل سادات عند جيسانو سادات محمد نور عليو إيا عند جيساني إنا إنو هذا الكيس حماي إنكالي بل عند جيسانو دقيقة كدر سنايا لبكا كسا عدا لاس عانو تعسيدي دي أيا كدر سنايا بفن تياد بانو بحن هاي دات سوماليات مالول بدي قوذر قبان ايو مالول بيزدل ايو waxay aaminsiin fikirkooda loo dilay aad waxu nahay maanta Soomaali meesha socoto waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee gobolka la walaaleeyo maanta in Soomaali dhaxay si fil war ka bilaabo dadka gaar soo salaatan aad waxu mahay waxaan rabaa inaan halka waxa u soo istaagay inaan codkay ku daro runtii dibka la xaarood maanta ka socdo dagaal la xaarood ka socdo dil la xaarood ka socdo kaliya ma ahan wax maanta bilaawday dibka diba ka horeeyay saa ogtihiin dad Soomaaliyeed oree laas aanood ah laas aanood soo dagsan soo dhaafay deegaanku ahaa ganac ku ganacsanayay ka shaqaysanayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah buddo hadda laga joogo halkan iyo bari ilaa ku dhawaad laba sano ayaa si xaq dara ah iyagoo dad Soomaaliyeed ah loo musaafiriyey lagu soo musaafiriyey laas aanood musaafiris kaliya kuma ekeen dadkaas iyaga oo qaarkood shaqooyinkooda ku maqnaa soo hawaaga markuu beriyey iyagoon ka warqabin dadka shaqooyinkooda jiray ardayda iskoolaadkii dugsiga qur-aanka jireen ayaa candhameedyaal loo keensaday dadkii si arxandara ah si soomaalinimo ka baxsan si ajnabi ah ayaa loogu soo raray dadka hataa waxaa loo ogolaan waayey in waqti la siiyo hantidoodii meesha kala soo baxaan caruurtoodii dugsiga qur-aanka iskoolka jiraan in loo soo wado oo caruurtooda la soo baxaan ayaa loo ogolaan waayey marka waxaan rabaa soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii dibka laas caanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya keliya ma ahane dhibka dhiba ka horreeyay dadka anaga aamusalno dhibkood in meel la saaro lagu dayo dooda ayaan rabaa ilaa hadda dadkaas waxa ka maqan hantidoodiidacdada meesha ka baxday ku jirta dacdada laas caanood ka dhacay waa in lagu daraa dadkaas dhibkood in meel la saaro lagu dayo dooda ayaan rabaa ilaa hadda dadkaas waxa ka maqan waaye nin isaaqa ma soo boodin oo xildhibaankan kuma soo boodin nin dhulbaantaa kuma soo boodin nin harti sheeganay kuma soo boodin nin hawiye sheeganay kuma soo boodin ninkan xaquu ka hadlay xildhibaankan reer laas caanood ayuu u gargaaray baarlamaanka Soomaaliya dhib baa lagu hayaa ayuu yiri dhibkaana dhib baa ka horreeyey annagu dad baanu matalaynaa Soomaaliyeed sidaasi daraaddeed macnihi dad gurmadka kan hadda aan wadno iyo dhibkii hore dhacay ha la isku daruu yiri labadaba macnihi baarlamaanku shaqaha ka qabto dad baa hantidooda maqan ee la dhacay guryooda laga soo eriyey xildhibaankan ma qaldanaa hadalkiisi soo Soomaalinimo uma hadlin yani kuwa hadda la duqaynaa inuu u hadlay kuwa iyagoo macnihi guryooda jooga lasoo tarxiilayna iyo hantidooda la dhacay u hadlay muxuu hadlayey marka meeshii la rabay in kays haddii dulmi la samaynayo dhulbahante ama isaaq inay soo boodaan ay dhahaan maya ma laga hadlayo
هدي وير بالقادة ماشي الربعين حل دمان كان للبانتة إساق أي ويراران سي أدى إساق موسان أدى دستوريا بتاقن بي ها هاد لين ها لين أدي قد نبكا شيغن دادكاقي وحي نباطة دادكاقي لو قيستي ها شيغن أدى المدوب مركو كوياي ماشا ساكاركتا والله إنو سن كان حينين كان أدرك إياه حتى كمان حي والله وأكو دارت ها نك أسوأ نكي لحد الجبل أو تاجن دولة دي عبد الله يوسف أو بين دبا فردا ولحد الجبل آدم وحتى عنك كل لفته وردلك من الحوين كان نقيس قعد هاي جبوتي باش جي لو بقول يكنتن حلبان أو جرة لو بقول يكنتن شباب أكو صاد دري واي دولة دي عبد الله يوسف مركي للددمية جبوتي لجي أبو حفاية لوجي وحوي لو بقول تدواتن يسان حلبان أي هاي شباب كم جرين دولة مركزي لو بقول شن يتضوعات حلبان أو شباب مركز وقصة دري شيخ شريف هو جامين هاي مفهوم إيسا مركا إذن دستور هرتواكا بعد دمان هوب كي لب للقايستي هوب كي مركزي لقاضي بالوجو جراعة يا سومالي أردن هاد أو معني رحوين لوجو بربرينا يا ودو جدا مركا يا إذن كتاعن رميلن يا إذن كتاعن هدي لفت جنان أن جوجي لهين أدم مدوبي مركب بقال لا دراي مرة هرو إن كدر درين لها لكن إلهي مهدي سيدتك دقل إمري فلو حدا يفهمين ها دد وح فهمي واي كان أدير كود أو دراي ويجرنا ين هاد ده ينو مركب هرت أدم مدوبي سيدا سو حال كيس النقضي أدين كا حكم صار هاي أدم دستوري نينك اللي بعتضو وضع وأدم مدوبي مركب رحوين نينك معنيك فيري حتى تليهن مريحان كماش اللي جاي أو قيت الحدمات أو الربار حوين إنه رمايو نك كنت عاجن السجوا بكاس حسن شيخ محمود وهم مقنع يا ضلك كوسي مكع هذا المدوبي هذا المدوبي الدكريات هذا قري سراكيش ومجعابه عد سوء اللي كرتمله وحسمين كرا شنطة قيبوت هذا صدع نهوية جوجة لبنا الحوين بجوجته دير مجوجته بيش أنا وحب ماله الحوين ماله قري جودا باللوج جاي سومن وحو أودي كرا شنط بيلود قبيل والبهوية ميدو أمك عابي كرا دارود ميدو أمك عابي كرا باشنا ميدو أمك هدية حسنو عدالة دي آت قرب مرتي صاحب دستور كسيدان واكو قلد أفر نبيع شنو وقلدان تايو لي كرا باش الشنط وحو أمك عابي كرا هل قيب باش دارود هل قيب أمك عابي كرا وصحي كرا حسن مالنتو ديباد جلو صحي كرا وايا باش الرحوين هل أمك عابي كرا باش الدريت هل أمك عابي كرا ما سمينين باش هوية ميدو أمك عابي كرا أما بهدي حتى حق درادو الربعين وسيوضو باشي سيد برسيمو أسمعين أيو صدح قيب ديقلي مرفلو وقلو فانكرا حسن انتو قد سبب جرو لبا قيبودنا هوية ونافي كرا إدارود اسكو بربرسادو لي كرا هذا ما فهم إيسا أنك إذن كبدن ما عارك تيساقا وح سمعين أيو أجا سمياش معني صفيرة قال انكو كلو فانكرا حسن مركو دي بدجر لا أفر نبيع شانسا صاحب واقل دنتا يو لي كرا يا وحكا قاداي يا حكي قاداي قدومية بارلمان واي ماي سيدان واخلط دكتوريات تدي هدي قف أمك عابي اللي سوء عليو أدنا تادي مجرطة واي مركا مركا أغا هذا عدة إذن كفر لذا وحا واي ما أركي سوا إسلا أذين كواي قضب كاي ساقا واي اللي فهم وحان ربا مركا إنان ما أركي سي رأي آن سيوت 8 دقيقة والله باتن دقيقة دوينها قفل بالرأي قيسي إنان ما أركي سي عبرنو سؤاشا وحا واي gar hajis go'aanka ay qaateen masaxba oo laas aanood ay ka qaateen taleefanku furan yahay hada soo wacdami kartid daqiiqad ama labo ra'yigaagu waan ku siinaya aniga laakiin ra'yigaygu waa hormarsaday dayr baan dhashay waan fududahay waxa way kulaylkan cunaa waxa ma suu kara digsiga dabka hata ma suu karaan imoogt ha dabeecadayda sida marka anigu waa hormarsaday ra'yigaygi ah waxa ma daba marsanin رأيك أقول فريا أنت 8 دقيقة شاني 8 دقيقة أنت معني كجر هودا مقال هذا مقدشة مرك مقال هذا مقدشة في الذي ما أنت وات أركتين واتي مارك يسأل إسكود دي لقاري لقا كلا عراري أو مارك يسأل كلا أرد أو دعاي لبن نيفو أري أي كعنين مدي عد عنت اللواي بدنا عربتي أي سيين هذا بقى بلد كي مالو البدل بها كتاقن مالو البقيلو فامل والبؤوهن تعسيدي وين بدتي مرحبا دي سيدا ستاي مدح ويني صوماليا
محوش شلي دولة دي فرماجكو إيه دينا يمرك أمني مجرو قرحة دعي أفري طبعاً كي أكتوبر أو يجو أي إنساء أبابلين لأوجي حسنا ده يكون كم بناءين ما هاد صلاة ديو هذا سيناي أي الله يسكو حب دينا يا وحيا بقى قصة الكلام حوي قال لي يا بيزيد أيان دوي نم بيصو صار النساء وحيد أن كان أيام ماركة يسمعني أرجع سادة كم بدأ حمر جوجا ننكي وابن المسكين وبورة مجوجا إذا عدو صفر يستي وحير ألهين ألا مياه وراني وحانكو مجرو بورة مان جوجا وراني قم مبا أهيبة ما قعيقنا كاس ما أهن سور كيقا الله صوقاتي فيسبوك معاني لغا صوقاتي تي أوكلا دعدي هذا السيناء الشلي ملي سكود دلي ميادران سعدي قدن بيه أوكي نبط سوقيد دي ماشا ما هات صلاة أو ديگر هير كيسي مركي حبض معاني لغو والي وملتريقي اي ماشا مرين وابقى المعاني او دردري نين عيل دير جوغا ايا وحا ليري الساقي عيدا مدي ساكا دقال لما ماشا ما هات صلاة دي ساسي دين نينكي واصور رمي والإسلام الله واني عيل دير جوغا ويري محال إلهي هاي معني عالدار معني سيناي نينك كدق على موهب المحال إلهي نينك هاسي عيدا كيسي وراني الشباب أنا لدق على مايا عالدار حقي كطالا ما جوهر بيكو طالا ما كارام بيكو طالا ما تغنى ماشا يكو طالو وحاوي وقلمودك سلك يدوان نينك يا صاحب لي وروحوا يردوا فيسان كجرا محال إيه نبايا نقل وراني محل إيه نبايا يعني دجال يعني إنه فيسبوك قرمان سينا يكده قال لبي ليك يا دبارة فيسبوك يا ده كيلي زين مارك أرت الدولة اللي جوش شيء جوا النوع عس هلو هلو هادم الله يفتح كل جرتها محاك ودار الله جر حجس جوان كي قاتين مسحين واستحي يا جوان كسو جوان لو ذا سوقي هي معني الصوت وسحي محيطها شرح تليفونك ما يقول له وقتك راسي وحوقه تليفونك اقوى كفوك تهي عدك اقلا ما مقلو معني الشرحات ما دي بكرتها هدو الراليا هدو ما يقوى بسا ها تليفونك ده واحد الها ديو ديو اللي مقرني ورالك ايو دقاء اسكسر دي بنو صوع هدو معني لقو مقلي كرو وهي هه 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 ninkii wuxuu leeyahay war aniga goormeen dagaalamay siinaay ka dagaalamay xarar dheer eel dheer ama joogay marka nimankaana aad u jeedid hal la yaabin qof ma arkayse macnihi wadada maraya in dambiile ay ku bedelaan ay toogtaan wax weyn ma aha to be honest maxaa ku dari lahayd aan salaam aleykum وعليكم السلام أهلا السلام عليكم قوان كجر حجس أي قاتين مسحية هي بسوق القلدين أهلا نو أهلا أهلا نو قلب ما أنت هرت واحد ربعين عن جر كوديفتو هي ما دام عني وريتها وريت سوماليات أتاه إن جر نو قادد هي أنا قادين ما هي غير وقوي هواسه إلى هي أكو سلسي غير وقوي أنا بهرت واحد كوجن أف ما هي محاين لغة الله هي ما هي قوّد الله جوها قاعد لي يا محاين قوّد الله جوها قاعد لي سير وقوي الحال دل بوحلو شيء جاية وحال لي هي نمية هو أوج نجت تجا إذا كنا نقلب بها دعوة عيميت كأنك لجورنا aan markaas ka bacdi isu imaana aanan inta misla ogey ha waxa ka soo kamaray haana hadhin maya hadhin wax u dhaxeeya fahmi laari waa wareere moogta nimo gisaal leeyahay uqaalay soo diraya waxay leeyeen anaga waxaan dirnay een wasiiro wasiiradu way noqdeen haddana waxay dhayn waxaan dirnay saraadiin tii ishaysata oo dhahay anaga garxajisaanahay iya garxajis nama matalaan yaa aa ishaysatiine yaa u socotiin bal ani haddaada idhin aadan oo gurigaaga waa ku imaamanaa maamo oo waa kuu soo socdaa oodan waxba ii sheegin oo idinka dhexdiinina dagaal uu ka socdo walaalo gartaas qaad bal waya aniga garta haddaa ii dhiibtay
معني مركي حوين لصوت الحيلاي رول بانتو وحيد لهن أنا جوانا ما ما يا ت ما يا تنا في ترى كويس ترى هو ترى حوين ترى هذه مضاير بعض الصوت بدي ده يعني أيه أيه الحوين رول بانتو وحيري الحوين مركي لصوت الحيلاي أنا جوانا لهستي كساسا كسو قاضينا معني الساقة هذا السيدة جرحجس أوكلا ما أنت هذلا يبقو أنكود يجونا ماركيس معني رجع مصبيح يمامل كيسي حوك بيكو هيستين عندي كرنا هذا نجو أنكود بنان كي كينين أو يجي يا بهرجيس ما يساس ما رادين معني للاي قاركود سو ماهن هذا لكن جو أنك ما يساس ما حوي ورهد أنا جو مصبيح وح وضوء إرجع سكوم الجرني دهن لكن نمن لوني قاطعة way raaci karaan sida la fahmi karo moosabixii maamulkiisa sida qof walba laga heli karo may ani marka garta hadaan taas arimo ah ani garta hadaan qaado taas ani ah ani garta hadaan qaado moosabixii awoodu dadku maqooninaya ee lama wada raacsana saasaas leey hada maya maya walaal fiiri adiga qofa u soo socotay moosabixii kulama socdo garxajis odayaashoodu waa hadleen kuwa kala shara soo baxay kuwa shara hadlay kuwa maanta ka daba hadlo yir garxajis nama mateeshaan kuwii soo baxay baan ku iri ninkii garaad mukhtaar ah waa maqlaysi annaga garaad ismaaciil bushfiiri maanta u horeysa muuse biix nin weyn oo madaxweynaha intuu soo istaaga beesha wuxuu yihi garaadadi waa wada hadleen diyaarayna yihiin waxaana laysugu imaanaa meel hebel garaadadi waa kaas waa diray salaadiinti baa xilka ku wareejiyo waa diray garaad mukhtaar waxaa ka soo hadlay garaad jaama wuxuu yihi aniga iyo qof aan wada hadalnay malaha ergana nooma soo socoto waxbana ma ogin garaadka aa sheegaysiina waagu aabihiis dhintay baan mar u tacsiyayay dib dambana isuma arkay intii waa ku samri waaye laakiin nimankan lasoo diraayo hal mid baa ka qaldan waxaa ka qaldan baa waxay tahay macnii waxaa loo soo diraaya inay dad la fariistaan oy go-aan gooyaan soomaan haddii go-aan macnii muuse biixi aan u cuntamin ay gooyaana lagama aqbali karo waan ognahay marka nimankan lasoo diraayo way khaldayiin waxay ku khaldayiin ninka soo diraayo inay weydiiyaan waaye war adiga meesha aad noo diraysid so maarkayse macnihi xabad dagaal sow kama socdo haa waayahay horta ciidamada soo bixi bannaanka keen markaas kadib ayaan aadaynaa inay muuse biixi ku dhahaanaa loo baahan yahay laakiin hadday dhihi waayaan iyaga xataa macnihi ergaxataa ma noqonayso mana lala kulmi karo ani ra'yigayga waxaa lala kulmi waaye wasiiradoodii wasiiradii aa la diiday in lala kulmo weliba iyagoo intaa ka dabardaran qolada wasiir iyo macnihi garaad ama suldaan suldaanka ayaa culus oda dhaqanka culus oda dhaqanka waxaa laga rabaa maadaama gar inuu gooyo la rabo meel xabada ay ka socoto haddii loo diraayo marka ugu horreysa ciidankan soo saar inuu dhihi karo qofka soo diraayo hadduusan dhihi karin go-aan hadduu qaadana macnihi ma fulin karo marka saa awgeed nimanka lasoo diraayo inay gadaal isugu noqdaan baa saxan oy dhahaan may midda kale waxaan kuu sheegay aadano meel baa ka hadlaysaa intaas ay hadlayeen waa la hadlayay qoladii rosol waa hadlaysay isbeeski laga hadlo iyo meeshii laga hadlo waxaa la leeyahay naga bax iyagana waxay ku leeyihiin walaalaheenii reer sool marka ani hadalka waxaas iri intii ay reerku idinka maqnaayeen 32 sano bay af soomaali kale ku wada hadlaa samaysteene bal af soomaaliga ee ku wada hadlayeen ee wax ku kaniga ma qabo isaaq in hadda macnihi la wada eedeeyo because garxaji saa ku jira oo la dilayba oo hadda taagan no waxaan ma shaqaynayaan oo loo wada jeedo go-aan cad qaatay shir maalmo u socda yeeshay oo macnihi samaroon hadda tusaale ahaan macnihi go-aankoodu uu cad yahay niman kale habar jeclo waa uu cad yahay kaahin ha arkin laakiin macnihi boqor buur madow iyo macnihi salaadiinta way diideen marka ma dhihi karno takana aada nimanka muuse biixi fiiri muuse biixi walaale muuse biixi 88 wixii ka dhacay Hargeysa oo maxamed siyaad barre uu u geystay buu u go-ay macnaha wuxuu u yiri soomaali dhib uma geysan waxay u dhaheen annaga reer waqooyi waa go-aynaa waa dhibaatadii maxamed siyaad barre uu noo geystaa u go-aynaa bay dhaheen ay diyaarad u saarteen madficii sibaad laas caana ku garaacday way qoyan yahay maydkii gabadhii lugti laga gooyay weli isbitaalkay jiiftaa qaxoodii wadan isagoo ahaabayo wadanka maraaya hooyooyinkood baraarti waa ka socotaa adiga 32 sano dadkii lagaa dilay baad lafahooda wadataa ood maalinba sanad walba way soo faagaan lafaha maba dhammaadaanba adi see u rabtaa marka annaga waa ka dhawaajinay markii dambena muuse nafsadiisii afkiisuu ka yiri wuxuu yiri wixii 88-dii haba munaafiqay hadduu doono annaga aan diidnay inaan walaalayna ku samayn xaq maahan
هذا سو كم سو ما مو كم سمين سو كم سمين هذا مو كم سمين سو كم سمين وأو كم سمين ها تاسيم وأو كم سمين هذا لا في فيري هذا فيري من يومين هذا لا فيه عاد وذا تي صدقني لا بصنو كوا قيام باوتا دولتي محمد يقدر إلى كاهنا كجلي فيصل على ورابة كجلي وله هو اللي جلي طبعاً أنتي مرك أنا هذا سؤال أنكو يدينا هل دقيقة أنكو سيدت كمان كان السنة وقت بدل ما هي arintan ka hadlay arint laas aanood waxa uu maleeyaynaa aad iyo aad u soo daahay wa isla sheekadii waa waqtigii hore al rabi inaan imanka soo horstaagaan oo dhahan anaka dulmigan waa ka soo horjeedna laakiin hadda waqtiga markii soo istaagay waxa waa qiim wax qiimo saas ima laha maleeyaynaa ma faanta aragtidii ka loobo ila taa qiimo haday dheen anaga ergadii hadda la dirayo ma ogolin dadkaas waa laga gaadaran yahay maxay macna u sameyn weysay dhigaaba daadanayay maya mar hore dig mar hore daadanay ma fahantay adiga waxa raba mar hore ay soo istaagaan al raba headline markii dadka meesha madaafiicda ku garaacay laakiin hadda ay soo istaageen wax oo macna leh qiimo leh ma aha waa sheekada ilaa saanood amal waa markii umada oo digili mirif la tarxiilay oo la keenay oo hal habeen yani oo kulli la soo aruri ma fahantay sheekadaas oo amal waa wax ma dhaanto qofku waxa fiican markuu waqtiga oo dhibaatada jirto inuu umada soo istaago oo xaq u istaaga fiican laakiin ما دام مدك شو وريقت برايل جليدان وحقيمة لأنا مجرد يا رجال الجرين ما ديم يا واحد دهن موسى إرجعوا الدرع الشقق ملي أنت كاسو على الجدرين الله كصباح ساسي وا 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 سحبت يا معلم وقور أحسن هتاس لكن مرة هورا الربي أرين تاني إلى دهان مفهوم تهدم محوس واستعجل هدا مع المرة هورا الربي ما قبلي الجراع هاي تتكلم أت يا دولالك سرعي سوان أرجني ولا الكلام كان السنين هلو الو السلام عليكم وعليكم السلام سيد ورقتا قوانك غير حجس اي قاتل قوانك غير حجس واكو صحيحين قوانك قاتل وسببته وهو صومالي اياكو وحي يارنت ماشا كسعطة ارضا وحسوق بلا تنما ماشا وحب وحي ضد شعب مساكين على اللينا يا اياكا مركا فكرة دو ده ده اسكبر يالين ماشان wuxuu musabbiix qooshayo waxay raa inuu sayagu iswasaxayno iska ay maartayna u banaankaan ka nahay way ku maadsan yihiin waana ugu hayaan abaalka dadka ay leeynaayo musabbiix marka anigu waa ku saxayeen baan leeyahay fikirkaas aan qabaa oo fikirkaas waa binaa Soomaali oo dhan anay id kale intii Soomaalinimo ogolay way ku raacsan yihiin inay fikirka qaataan iyo geeli iyo Xasan Sheekh Maxamuud Shaxdi ay dajiyeen in dadka dagaal sukeeyay ay galiyaan maxay ku keenaysa maguul bay ku keenaysa mise guul darro go'aanka garxajis horta barnaamij baa jira aan arkayay oo hadda maarta social media aan dhex socday lagana sheekeynayo horta ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geel horta talaba fara ugu ma jirto sidaan ognahay sida la ogyahay waxa la yiraahdo iskabada xaaskiisa uu qabo oo murwada madaxweynaha ah ba maartay ba meeshaba xukunta ba la leeyo talaysaba tabuutina waxaba ka taliyaaba waa qoyskan Muuse Biixi sidaan hadda qorshahaas wadaw la arki doonta dad rabta waa ku soo diraya marka ayaga gacanta ku haya marka waxaan hubka soo daldalaya iyo waxa dhaqaalaha ku bixinaya iyo wuxuu waa beeshiyo laba loo qaybiyay marka fiirisid ma garad marka waxaan Ismaaciil Cumar Geel shaqada kuma laha baba laga yaabo waa iska maqaarsaar ma aha wax inuu talafara ugu jirto uma maleeynaayo marka Ismaaciil Cumar Geelna wixii awl shala uu ka shaqeynayay oo Soomaaliyo dhanba uu leeyahay maartay markii horena uu laha maartay irriis wax la dhowrisay markii dambana oo maxay ahayd waligiisba u dhimin daabiyada Soomaali uu ku wada sunta daaqsinay ayuu hadana qoonshaaya marka meeshaan waxa waaye Soomaali asxaan inda u galimayso Soomaali ay iskaratan leh midid ayada ku socotay aad baa maadsantay aad iyo aad waa gabadhaasi way maadsantay walaashaasi ani waxaan aaminsanahay markaysay macni qof walba raygiisa uu qabaa beesha garxajis waxa weeye dhabarka ayay ka jabisay Muuse Biixi iyo madaxweyne Geel iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe dejiyay in ay markaysay umada madax isu galiyaan qabiil qabiil
هلا سودو محاكو دريسا هلا هلا ولا كان يسجع ما هاد لايو ولا ليه المركو أقول دبينتي قبل قبل يوم كجرنا رأي جامد يلا بوان أرجني لكن وحانو كسو كوبينا حوي جر حجس قوان كإقاتين سيدا وابر كو عاد يهي وانا مت ماركيس هاليسكو اه برشي مصبي هلو هلو السلام عليكم معلم وعليكم السلام ولالك يسودو قوان كت جر حجي تاتير على قاعد لو خاتين بقول كيو بقول وكو سعين ما شاء الله هاي أنا داتينا ولا دوا خبطة نينكي داي هداي وسود داهني باه حد حتى ولي دقال كي واسع ده دي دي واسع ده ما دام ايرين انا وموغل ان دقال كاسينو سي سعودو ارغو او نمجلي كانو هرتا كوب دقال كوين لا سو قادا عيدا مد واسات شيكت هدام بعيدا بلا سو قادا يني نيلا ديرا وحو ما تراي نما دو هدي لا ديري وغاس دي لا ديري وحو تراي ملا اما عيدا كات لا سو قادي كرا او حدود تاغون لو عيدا كوت لا سو علين كرا كدبا وان ايمان كرتا لكن عيدن كيو تاغنو دغال كي اي وخي ولي لا واخ سوناي ملا تاس ورتو وا تاس غوان كاس ميدا كل وحان وحي ربي انان كدوه ان تلي عبد العزيز محمد لفتا غرين ايرير ميلان ما شاء الله تبارك الله ميل وين اي كسو بخين ما دام اي غرغار اي ديبنو تركي غي وا كاس زلزالك اي واخ كو بخيين ما شاء الله تبارك الله ولا غفلاي ولا غفلاي رير ميلان جيسنمداس اي كارتيداس لكن وحي يجب لكن وحي يجب بحيان ركلا الدمعين أي شيطان حد وحواي جاب كذا الغفانة جاب بدو الغم فعل حد وح بحسن يسد هذا وحب بحيي ولا الكيس لو قري ما إلى أكتيس هذا شلنكو بحصدي إلى أكتيس ولا الكيس لو قري ما هذا نبال لو قري مركز شيلين كان غير ميلانا بحصدين لكن تركيا نعم قبل يا سيد جواب طيبة سفارة دوحي كو سو قرين كما سو قرين حسن شيخ الدولة دي سي يفقي لفتا قرين الدولة دي سي كو سو قرين وما تنتين ايدي ما شاء الله والله سعودي ما شاء الله ودقي سنة اللافك ما شاء الله تبارك الله ودقي سنة أدبان وقو قفرح إلهي وجيجيس إله بخري وأدبان وقفرح غير ميلان ماشي كسو بحيان امتي بيبتي ماشي كسو بحيان بدل خرقب الله قليو لكن امتي او وحن كويديدايا سوماليا دلكيا بطي ددكينا الهو دبك نغا دول قاداي لي حدنا واحد مودا حق درد اني فيرسانايان او سدا اشيكتي لوقدا markay wax kunayso qofki laqda laha inuu fiirsanaayo hadana loqdo qalay hadana in dadkii ay hilibkii qaadanayaan haaran iyaga u jeeda marka ducadooda seen loo aqbalay daima la waxa waaye waa ninkii yani oo nabigu sheegay wa sallallahu alayhi wa sallam oo asagoo dhanba dharka oo wato waxa uu cunay waxa uu cabay waxa asagoo dhanba wixii soo dhanba wad xaraan ayeen hadana gacanaha ilaahay u taaganay nabiga kaas loo ajiiba hooyid marada oo wad xaraan ku wataa dad oo kasoo boobay hunguriga oo soo cunay qof oo kasoo boobay markaas hadana ya rabbi leh sallallahu ajiiba hooyid nabigu sallallahu alayhi wa sallam وملبسه حرام ومدعمه هنا وخذي بالحرام وصادنا بحرانا لوها جوجيو يرن نبي سلو أجيب الأجيب ما هرتكاس وارنتا هذا كلام تلي شوف أيك دولة دي فرماج مركي جوتة فيلا الصومالية بروتوكول إلى هاي ما أركي سمعني كلا دمبين إلى هاي لكن هذا وابل سكوت حبضين أبا وابل سكوت توما وابل سكوت جراع عيا سيدو أركا الله يا معلم أنت نوجا شكتين أمني وارنتا مل اسكو غراعي حد ماشي ودنكي مدحتويدي تبدل اسكو غراعي محايا لميل كلا مرك محايا وحيا لماشي مل ولو كلا عر لماشي سات شكتي واي باش سند ليس لجاري ما توفيق الله نوافي تلك وحن كفر حن ربينا قاد لو تلي شوب او كدغي ماشي نلغا ديلي كورنيل محمد اويس حرتوا كتعسيه دينا انتو كدنتي الله أسجنا الله نحرسك كتب كيس مدك الله كذي جن فدوس الله كورابي أنت وكد أنت سمر إيمان الله كسيو تلي شو من أدب وقفر حمر كاتير ماشي وكد جي يعني لقد دوا هرين كورنيل كدي جيس كورنيل كي دجال والباب أكتي سلمري وياي لأودي وياي أو جدكو مرة وحقل لواياي
اللي سريت تيسي بمبل لودي لودي لي ولا يلا قد واحد انت اسمع لوحده كرماح كورنيل كننكي حنيه له جيت كو اوغو هرتغي واي لكن سريت تيسي ان واخ لوغو سو مليغو او شنتي ماشي لا جوقتي اساسين يال كميده اي سريت واخ او غليان معلم تاس يان لغا هرين ابيغا مرر ميلا مر والبابا هل دور كود ان لو ديلو لا ديلو ما ندود واحد نو شيكتي ابو او استركي اريتري كميدو رير ميلا ان لا ديلي وحانا لو شيغي او حليمو جيلان ان كديك قبر ان لا ديلي رير ميلا نه حد طليهان ولا ديلي ما حجر قمات كان رير ميلا كلغت كسودو معلم معلن يا لا قد دبا هرين تلي هن دتكي ديلي دتكاس وين على حل لو سو قبطا او ور بيت لا اصلا اديه دتكاس وين لا قد دبا هرين معلن والله واسك خد لي والله معلن سنين وين دتكاس كورنيل محمد اويس ميل وين او تاغناي سومالي غارا ميلان ميل وين او سي تاغناي كورنيل كوين لا كورنيل قد دي لا قد دبا هر كورنيل بدني دتك لا لا ديلا او احترو لا سومالي aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay ugu dambeyntii shakhsi baan siin doonaa hadii Ilaahay uu ka raalinoodo dhageystayaasha ama daawadayaasha idaacadda SMC kamid ah macallinka lugay bagan aad kala socotaan ee ma arkayse dhowr jeer u soo waxtamay aad iyo ku salaama waa ka qaaday maxaa ku daraysa 3 daqiiqo ayaan chance ku siinayaa waxaan ku darayaa horta Soomaalida Ilaahay dhibaatooyada ha ka dulqaado dadku haday ayagu dib islaam raadinayaan cid badbaadin karta male walbaanta ayaga ayaa dib dooranahay een male ka badbaadayaan dibta maxaa yeelay ayaga isbaabinaya guriyahooda ayaga duminaya waxaan rabaa inaan halkaan horta uga mahadceliyo dadka wax tar kale oo wanaaga ka shaqeeya oo ugu horeeyo sheekhena caanka ah sheekh Cabdi Xirsi waxaan maraynayaa sheekhaas sheekh la meeday inuu sanno joogin maanta oo xaq ka hadli kara adduunyada waxa burburisay hebel gar leh hebelna gar leh adna jid baad leedahay adna waa laga gardaran yahay waxaas wax lagu hadla maaha sheekha caanka ah ilaahay ha xifdiyo waa dadka janada loogu bishaareeyey waan rabaa inaan u sheego in yar ulbahante idinka ayaa finnada ka shaqeynaya waad garanaysaan anigu waxaan ahay afayeenka mareexaan guryihiina hadubinida oo arurtiina barakicinina oo beenta iyo propagandada iska dhaafa waxaad yeeshaan hadii aad dagaalamaysaan sida bilaa aadan ku dagaalamo u dagaalama sida muslimku u dagaalamo u dagaalamo laakiin aqli ma noqonayso guriga inta dumiyo ayaan waxaan ku eedeynayaa Muuse Biixi iyo Soomaaliland war guriyeena hadweynina war ogna sabanka yidinka ku dhufanaya suuqe oo dadkiina halaynina si aad ku waxaan raadinaysaan macnaheedu waa ciidamada Soomaaliland oo laascaano dul jooga oo duqeynaya oo macnaheedu miyad leedahay iyagu wax ma duminayaan ee dhulbahanta isaga guriyiisa duminaysay ku dhacaysa taas aniga ayaa ka warqaba ciidamadu uma dhawa magaalada madfacay soo rideena ma soo gaarayo waxa weeye waxa guriyaha duminaya dhulbahanta araa kuwa dadkii fidnadu ka kacdayna ayagaa laayay cid kale oo laysay male dadka la laayayna waxay ahaayeen dad Soomaaliland soo magacowday iyo gudoomiyeyaal Soomaaliland soo magacowday iyo dad Soomaaliland u shaqeynayay bay ahaayeen oo dhulbahante wada ah waxa laayayna waa dhulbahante ha kala shaqeeyay nimanka garowga jooga laakiin gacanta wax laysay dhulbahante ahay guriyahana duminaysa la joojiyay Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta Soomaaliland yani dhulbahante wixii Soomaaliland la shaqeynaya la ugaarsanay masaasad u dhigaysa warka ha wa xaqiiq dadka Soomaaliland u shaqeeya la leenahay dadkaas ayaa dadka kale lagu eedeynayay markii la yiraahdo la baarana ciidamada dadkii baarahayay ayaga mudaharaad iyo dhagax tuur iyo dagaal kale hor yimid dibka dhan ayaa ka shaqeynaya anigu marka waxaan nibcahay munaafaq haddii wax iska dhicinaysina si nafsab ah waxa isaga dhici u dagaalan haddii aad la heshiinaysina si xorriyad aad dadka u la heshiin
anigu munaafiqnimadaan diidayaa dhulbahaanta say u dhan yihiin runta markaan ka hadlo cabdirashiid cali sharmaarke madaxweynihii 15kii oktoobar 1969kii laascaanood lagu dilay macnihii dilkaasi macnihii majeerteena ka dambeeyey maa leeda may anigu horta cidda ka dambeysay waa loog yahay waxaa leedahay maarkayse waxa laga soo abaabulay garow waa leeda mogta laascaanoodna falkii uu ka dhacaya wax xaqiiqda aan hayo madaxweynahaas cidda dishay waa laga wada warramay xataa waxaa ka warramay dad badan oo xataa soomaali oo kala duwan cidda ka dambeysay waa la isoog yahay macnaha ma madaxweynihii cabdirashiid waxaa abaabulka lahaa ninkii la dhihi jiray xisbigii dabya dhagax la baxay oo la dhihi jiray magaciisa cabdirasaax xaaji xuseen ninkii bedel haa wuxuu dhashay maxamuud saleebaan majeerteena mar maxamuud ah nimankan maxaa la yidhaahdaa dagaal ninkii dilayna waxaa soo waday nin cumar maxamuud ah baa keenay meesha oo kasoo bixiyey isagoo la yidhi meel buu ku xaraysnaa marka waxa weeye kaas hadda waa horay baa ahayd waxaan ka hadlayaa midda qoyan oo hadda muuqata war dadkiina ha ku laynina si aad dadkale ugu eedaysaan dhulbahaanta say u dhan yihiin ma rabaan somaliland waana runtay xaq bayna u leeyihiin laakiinse waxaan diidayaa dulan maxaa la yidhaahdaa dulan dulan ku sax see ugu saxi kartaa adiga oo maxaa la dhihi jiray dulmidiidow dulmideeno ha noqonin yacni adigiioo la dhahaya dulan iyo dembi baan iyo xaqdaraan ka cararaya inaad haddana dad muslim ah iyo xaqdaro ku laysto ku barakiciso guryooda ku dumisid wax faa'iidaa oo ay idin keenaysa ma leh guryooda markay dumiyaan maxay ka dheefayaan dhulbahaanta waxay ka dheefayaan inay hadlaan oo yidhaahdaan guryaha negii waa kuwaanasaana loo dumiyay magaalada arka oo la yidhaahdo waa run garbaad leedihiin dadka haddii la laayo in dadku kacaan oo la yidhaahdo waxa idin leynahayo waa isa waxyaalahaasi ka dheefayaan laakiinse taas dheef uma noqonayso xaq ilaahay ma jeclo dulanka waxaa tusaale ku ah 1978dii ciidankii cabdulaahi yuusuf iyo cirra ku laayeen inkastoo cirra gacanta wax laysa cirra ay ahayd garab casi ciidamadii askarta lagu laayay waxaa loo leynahayay siyaad barre fawd ha noqoto meeshu ciidanku isa kala tageeno cid kaa marqaata hala waayo saas baa ciidanka loo laayay cirra u laayay yacni waxa noocaas oo kale ah faa'iido lagama raadiyo labadoodii midna si xun buu u dhintay siduu beerku inta dhammaaday saad ugoda isagoo maalintii ugu dambeysay yaman jooga oo leh soomaaliya soo duceeya baa naftu ka baxda kii kalena markii aba la qabtay waa la toogtay laba isbuuc ka bacdi waa la toogtay marka dulanka ma fiicna anugu waxaan rabaa inaan runta u sheego in badanna aan uga diga soomaalida nimankaan fidnada wada hadda fiiri dhulbahante waxay joogaan kismaayo waxay hoos fadhiyaan axmed madoobe waxay ammaanayaan axmed madoobe waxay xilal siiyey axmed madoobe waxaa dadka iskarta ka mid yihiin axmed madoobe oo dadka baabiinaya haddii xataa aan dhihi lahaa war waa nin iska raacay oo xataa marixaanka waa nin iska raacay waa laga helayaa xal ma noqonayso waxaysan xal u noqonaynin odayaashii dhulbahante waxgaradkoodii siyaasiyiintoodii garaadadoodii wariyayaashoodii hal qof oo kasoo horjeeday axmed madoobe male kulligood halibay ka wada yihiin runtii waxaa dhaama beeshaan majeerteen su-aal baan weydiinaynaa dhulbahante igu jir dhulbahantow wuxuu leeyahay afhayeenkan mareexaan dhulbahante xaq bay u leeyihiin laascaanood laakiin iyagana dulmi bay samaynayaan buu leeyahay oo macnihii axmed madoobe oo kismaayo kaaraha kenyaatiga ku keensaday dadkii deegaanka laynaya ayay dhulbahantoo dhan ay taageersan yihiin soo buuraddaan idinka weydiin waa soo qabsan kartaan nin kastoo dhulbahanta ama gabar walbana waa weydiin doonaa dhulbahantow ma taageersantihiin axmed madoobe kismaayo in uu xoog ku haysto dadka ku laynayo ma garab taagan tihiin mise waa kasoo horjeedaan ku soco hadal marka laba daqiiqan ku siiyo haa marka waxa weeye in ay garab taagan yihiin waxaan ku ogaaday odayaashoodaan la hadlay inkastoo aana garaada la hadlay odayaal iyo wariyaal intaa waa la hadlay kulligood waxay yidhahdeen waa ku saxan yahay axmed madoobe waana ahliyey waana muumin idinka gardaran un alif bay taageersan yihiin oo u haystaan in dhulkan dhan ogaadeen la yidhahdo oo dadka kale laga baabi'iyo un alif u aaminsan bay taageersan yihiin oo hadda dadkana ay xiran yihiin mustafa cagjar waxay ka shaqaynahayaan waxa noocaas ah marka waxaa la fiiriyaa adduunka qaalib iyo qaliil biyuhu waa taqaanaa qolateyn haddii ay gaaraan
waxay noqdaan daahir biyaha yar waxaa lagu daahirayaa biyo badan yacni qaalibka ayaa wax walba xukuma dhulbaanta qaalibkoodii waxaasay taageersan yihiin waa ka waaya hal ruux oo dhaca oo sidaan si ma ahan waxaan rabaa beesha mateerteen oo sarafta leh oo aada u wanaagsan oo shacabta xirse ka dhashay inaan u maad celiyo xataa wiri kabtan ayuuba waxyaalaha qaarkood waa diiday oo maaragtay isheeg wuxuu yahay anuu duranka taraali kamiyay waxaad wadaan anu waa fahmi waayey hadda weligoodna mateerteen dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen dadka soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan bay ka mid ahaayeen xoogaha marmar maaragtay nimankan maxamuud saleebaan oo maaragtay xin iyo xoogaha maaragtay wax noocaas ku jiraan mooyaane oo weliba shacabkooda aysan ku rabin waxaas shacabkooda runtii ma rabaan waxaas waa dad aada u wanaagsan ayaan rabaa inaan halkan maaragtay aysan iyo arkin hadda kahor inaan ayaga ataagahay ee waxaan ataagayaa nimanka maaragtay dhiliidka ah oo siyaasiyiinta iska dhigo oo dadka kale dilo oo qabiilada isku dilo oo xinka ka shaqeeyo oo xinka ma reexaan weligoodba ka shaqeeya ayaan maaragtay ataagaa kuwaas weeye anigu kuwan ataagaaye ma ahan beesha mateerteen oo sharafta leh waa dad gob ah dhaqanka foosha xun iyo waxaa loola yimid iyo kale dhibkaana waxaa ka shaqeynaya waa dad siyaasiyiin ah ma ahan ayaga marka yaysan u arkin si kale marka waxa weeye dhulbahante fidnada iska dhaafa haddii aad rabtaa inaad somalilan ka madax banaanaataan dee yaad gacmahayna haystay iyo lugaha maa tiraahdaan annagu ma rabna somalilan mana yeelino waan la dagaalamaynaa meel aad ku dagaalantaan waad joogtaan dhulkiina waad joogtaan wax walba waad heli kartaan waxaad yeeshaan dagaalama laakiinse guryihiinana ha duminina dadkana ha isku dirinina shacabkiinana ha laynina waxaad yeeshaan wax cad banaanka la imaada waxaa kuusoo haray soomaaliyey iyo daaroodow iska dhaafa wax soomaali la yidhaahdo oo aad u yeeran kartaan ma jirto idinkaa soomaali baabiinahaya oo wixii aan sheegahayo aa un alif iyo axmedowe ku taagarsan tihiin baa idinka muuqda oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg daarood wax la yidhaahdo daaroodka sheegaysan soo idinka lamamreexaanba daarooda soo idinka maaha axmed madoobe ka raacayo baabiinahaya maaha ha sheeganina marka soomaali iyo daarood midna ee idinka oo dhulbaanto ah meel mara waa ka intaasaan idin leeyahay walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay kolley dhulbahantee qofkii ah soo qabsada su-aasha hal su-aal baan weydiin doonaa anna kolley insha allahu tacaala afhayeenka mareexaan waa uu hadlay waqtina waa siinay walaalkan laba daqiiqan siinayna halow maxaa ku daraysaa halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam maxaa ku daraysaa ra'yigaaga waan marka hore isagoo ku salaamaya adigii intii ku dhegaysanaysa waxaan rabaa ninkaa mareexaan waxaan ogeyn ka sheekeynaya inaan jawaab yar siiyaa rabaa anuu nin warsangeliya kowdhe warsangeli daarood miya mise warsangeli hawiye abgaan warsangeli anu warsangeli daarood umaan aqaana warsangeli kama ma aqaane haddaadan aqoonin aan ku barno warsangeli hawiye abgaalaa jira war ma weligey ma maqlayn qolada dhegayso ninkaa waxaan u sheegaya mareexaan ninkaa mareexaan waxaan u sheegayaa may maqlaysaa waa ku maqlaya ninkaa mareexaan waxaan u sheegayaa horta niyo waxaan ogeyn inuu dhex galo oo ka sheekeeyo ma ah daafaarood arrinteeda waa la yaqaana waana la ogyahay kowdhe waxa ka dhacayana waa la arkaa gardarro caddaana dad lagu leynayo dumar caruur odayaal waxgarad la baabiinaya la cirib tirayo waa la arkaa waa isindhatirayaa wuxuu ka hadlayaa axmed madoobe axmed madoobe boqolkiiba boqol isagaa ka fiican mareexaanka meesha joogaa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 a
أحمد مدوبي أو كسماي حوك وهايست ما تاجر سنتان حوك أحمد مدوبي ساعة كسماي حقول إنه هايست سكان تاجر سنة هاي بقول كيو بقول محاكو تاجر محاكو تاجر وحاكو تاجر سنة هاي وحاكو تاجر سنة هاي وأنا رجع وأنا كنت ديلي كره كنا نولين لا يا إلهي بقول أنا نولين كره بني آدم وإحنا الدليل وإحنا ما نوليه سو ظلمي كوجما أنا ده ورسنجل الدارات أو بريجا سكوم مكان إن ماركيس أحمد مدوبي oo dul digil iyo mirifle iyo Soomaali kala degantahay ku leenahay baabuurta meedkooda uu ku jiidayo ina taageertii Soomaan aadna noo sheegay laascaanood waxaanu sheegaysid oo aad rabtid inaad laascaanood wa taageera aad tiraadid isaaqna wa kor imaana aad tiraadid Ahmed Madow oo dadka Kismaayo ku leenahay dadkii deegaanka lahaana aad taageeraysa dulmi ma taageeraysa dhexda Ahmed Madow Kismaayo sagaal waan u ogaadeen yaa kale ii sheeg ninka kale ii sheeg waayo walaalka isaga ah macnihi kulli dhageysta kala ku jawaabi doona
ahmed madoobana wadanka u haysta iyo dadka u haysta intaba xaqdaru ku
كوتشوغا أول كوتشوغا إلى حد كوتشوغا أقول بحنت أحمد مدوبة ما تاجيرو ما قرنا إيسا شو بلانا سو ما أحمد محمد رقم بيبا كده حيسا ما هي محاتر بوالة وده الدجاج ما فهم إيسا إيسا ده حيس كحرة يا أحمد مدوبة لكن ما ده أنا حيا كأنا قوي كحرة يا إيسا عمود سومالي وده اللي يود جنتها لكن دول بحنت وإسكالي هاي أو كله دبع إسكالي دجل مرفلة اللي يراد لك دد جونة أولي dad goona ula jubbalan way jirtaa sida baajunta gaalciilka sheekhaashta awliyahanka mareexaanka iyo raxwaynta qayb kamid ah lama diidana nabo bantaan aanan la qiraayo ma fahmay Soomaaliyeed hadana dul bahanta iska leh sax ha waataas oo kale iyadana waataas dad khaas u leh way jiraa inta aad hadda sheegida jubba iyo baas jubana digil iyo mirifla iska leh dad kalena way la soo dageen way soo dageen digil iyo mirifla looma diidana dhulka inta ugu balaaran tahay laakiin iska leh soo dageen laakiin isaga ninka mareexaanka ah ninka mareexaanka ah axmed wadooba iska xoreeyay isagu bahanta ku soo galgalanay way maxaa kale to ku dari lahay raganimaysa dul bahanta isma laynayo intaas maanta dhan ku soo celcelinay isaax ma laynayo iyaga hubka war nin gurigiisa madfac la dhaca xagee lagu arkay muxuu ku sheekeynayaa nin weyn buu waxa la leeyahay kaayil ka yar ka yar madfaca waxay ula dhacayaan inay muuse bixi ku eedeeyaan saas uu yiri nayn hatago meesha hatago intee kilometer bay isu jiraan geduu ka soo hadlayaa iyo meesha uu maanta ka hadlayo leeyahay maxaa qoraadahay hubba lala dhacayaa oo dhibaanta hub isula dhacaya aqliga saliimka ma garaysaa nin cabbo Soomaaliland u shaqeynaya ayaa la dilayo leeyahay oo macnihii la ugaarsanayo dhulbaanta dadka Soomaaliland waxa qani macalinka lugaya kaba soo qaad dadka Soomaaliland u shaqeynaya inay dulbahanta dilayaan ka soo qaad soo dawladdi kama jirin soo raxanway looma raafin arrinta darteed dawladda may dulbahanta dilaya soo qabato yaa loogu sheekeynayaa inuu 2023 kan joognaay waxaas okay dulbahanta dilaya may soo qabtaan 2020 nin bay dileen labadu mar ku jiraan Soomaaliland baan dishay waa wax garadka waxay u dilayaan qof aan dhaqaaqin iyo qof aan hadlin bay doonayaan inay baabi'iyaan laakiin la isla ma hadayo seed u aragtaa iyagana waa arkaysan saraakiishooda meesha maanta la dhigay seed u aragtaa garxajis go'aanka ay qaateen garxajis waa soo dhaweynayna go'aankiisa laakiin waa inay ciidankooda la baxaan iyagoo ciidankooda jooga waxba kuma taal weeye maantaba odayaal baa ka daba hadlaya waa arkaysiin oo dhahayay dowladda iyadaanu la jirnaa laakiin annaga guul baan joognaa maanta waana xoreynaynaa isaaq bartuu lahaabuna ku noqonaya inta ugu sokaysa aynaba adiga haddaad dhulbaanta tahay ee macnii isaaq oo dhan ma la dagaashantiin mise xukuumadda Soomaaliland annaga dhulkayga xorunnaha dhulkayga inuu xor noqdo annagu aan ka talinaa doonayna ma hadlayno dhulkiina laas caanood idinka leh laakiin dagaalka nafsadiisii xukuumadda Soomaaliland miyaa la dagaashantiin dagaalka maanta hadduu isbedelo wajig kale yeesho waa halkeeda laakiin maanta waxaan kula jirnaa xukuumadda Muuse Biixi dagaal qabiil ma aha aad iyo aad baad u mahadsantahay walaashaas way mahadsantahay walaalaha qadka ku jirta haye soo dhow halo salaam aleykum waalaykum salaam ma lay maqlaaya waa lagu maqlaayaa hadal maxaa tiri maxamed wadoo kismaayo ma isaga iskale mise xoog ku heystaa ma mahadsantaa ma su'aash maya qofkii dhulbahantay warsan geliya su'aashaas ay u taala qofkii kalena uu ku darsan karaa labada midna ma yihi Azerbaijan Armaniya 30 sanadood ay haystay 8 saacadood gudahood lagaga saaray marka hayska haysto dhawninkiisa iska leh rujuu ila aslihi wali maasho iska leh asalku u noqonaya ana iska leh waa iska boola xogto dhulkaas nacid iska leh waa la yaqaanaa waana xoreysaa intee doontaa ka soo wareegto intaas aan ku darsaa walaashay aad baad sideed u aragtaa go'aanka garxajis ay qaateen garxajis walaahi garxajis meeshaas waa ku taageeraya waana soo dhaweynaya ex dimashayaashay waa wiilashayda ka dhashay hore ma fahant marka iskaga baxaan la yaa meesha dhulbaanta iska dhulka aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasha iyada ah ma arkayse hadda kadib haddii ilaahay uu ka raali noqdo qofka dhulbaanta u dhashay iyo qofka warsangeli u dhashay haddii brogaraamkeenna uu soo qabsado su'aal baan weydiinaynaa su'aasha aan weydiinayna waxa weeye macnihi axmed madoobe kismaayo xoogga ku haysta dadka ku leynaya ma ku taageersan tihiin mise kuma taageersanidiin su'aashaasi waxay u taallaa warsangeli dhulbaanta waxaan aragnaa dulmi inay samaynayaan qaarkood oo ma arkaysa macnihi ay laascaanoodna waa la dulminaa ay ku sheegayaan axmed madoobe oo dhulka digil iyo mirifle iska leeyahay baasa jubba weerar ku soo qaadayna
إن أي كتاجر عين أحمد بدوبي الصومالي نمنا وين رادينا أي كلين قاركود مركب وكل عضينا إن شاء الله ولا ألبا قد كجر هاي محاك ودريس. السلام عليكم. وعليكم السلام. ورمى على قولي هرت هذه أذكر سلامي لكن نيه إلى عدد ضويكم من المركب هذا وحده وحده ورئيس. هذا هانتا تايم يسور سنجلي. ورا نقول دول هانتا أنا. وين دول هانتا ده تاي سؤال بنكو يدينا يا أحمد مدوبي أيه. متاجر سنتاي إنه كسمائي هايستو حلو كويس. ما واحد كهل ليس أحمد مدوبي شخصيا بس واحد كهل سل جبل لا وحده. جبل لا وحده هذا مجران ألت جبل لا هذا دول راسي. متاجر سنتاي أحمد مدوبي حلو أكو هايستو كسمائي ضدك أكو لين أيو هذا دول بانتا تاي بس متاجر سني. هرتا مركو هلا أنو أحمد مدوبي. dadka ugu horeeyay ee inta aan adigu mara live ba soo galay jirin dadka soo ugu soo horeeyay ka soo horjeestay baana marka ugu horeeyay shakhsi adoo ka soo horjeestay imaqal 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 horta waxa imaqal waxa waxa soo socday halka dhageysoo waa ku dhageystay ahmed madowe waa nin taageersan ورما تاجرسن هل إنما تاجرين ما إنما تاجرين بس رأيك قال مركب قوانك جرحج السيد وركتها قوانك جرحج سوي مهتمين هي وغيب كمل يقعدن معها ما أنت لو خلاك على قصة لكن لما حالك تبي تجي يادني أو أدو أنا جالس كهيسكين كي تاجر هذا الحر وخايي جن دقيس صديق الله دوا كلام هاي الله هاي ده كلام أنا كعبد بهذا لاي سؤالنا ويديكرت أنا كويديكرة ما قش أي سؤال سويدي وحبنا ما كنت بتجد waxba horta ninkii maray xaaray halleeyay ayaan doonayaa inaan bal raayigeyga ka dhibto wuxuu ku hadlay ninkan isku soo qabanaya labada 2023 iyo 77 isku soo qabanaya horta nin riyoon ayuu ahaa nin caadi ah ninkaba aniga ilama ahayn saaxiib ee markan dhigaysanay talabaad wax la yahay kablan lax oo aan shaqo ba isku lahayn oo marka laba saddex nin oo tuugo ku meelaha la marmara iyo intu la soo shirtamo wixii dushka ka dhaydhay marka maray xaanad ka soo horjeesatay أحمد ملوه أرنب أنت حق ما تحب أحمد ملوه كرع هبين نقول إنه كمغلي هذا ولا أحمد ملوه الله صعد أرنب أنت هذا حقو كرع شر أرنب قبلنا يوم أحمد ملوه كتاجرنا مارك لو استحقوا فمن صفر يزتوج سلوك ما تلدن قال له يقلا لم يدم وياه حياة كارتة حد دني من عدي سوحي دني من عدي سوحي من أيولي مارك أنا بنت شديس وأنا وينين أما أنا ولا قدر تري سبر بتاعي ولا جي يا الله يا أنت إلى هين نقول أبو ركانك أنا تشوجني كرنك الصومالي أنا أهل كن أما أنا حد هل تشوجي waligaa qaranka qofka dhulbaahdo taagay iyo kala go'isiin soo kala qay waligiis qofka dhulbaahdo lagu yaqaan nin kasta oo dalka uu halgamayna la mar la mar kala wad kan raar kale hada hawayn ba in iyo aan dariga oo talaasho tarxeel jiray aad maalin wad waxa kala safaristo dhulbaahda soo tarxeel war wallahi maana soo tarxeelin oo billahi maana soo tarxeelin oo tallahi maana soo tarxeelin khaali galin kun jarna war ka bixinay hadana war ka bixinayna annaga nila haysti macna soo tarxeela wuxuu yiri waxa dumaysa la socda dumaysa la socda rag oo dagaal ordul baahanta dadka lagu xanto dul baahanta dadka lagu xanto meelaha munaafaqnimada u dagaalama dul baahanta maaha waa dad bareere oo la yaqaan dagaalka u bareere bishaaqna waa ogyahay ilaahayna waa ogyahay ummada inta taqaana way ogtahay sabab garanay adeer oo xanuun meelaysan in anaga hadda dul baahanta caayis inta inta live soo fariisato ninka marayaan oo cay afkaaga kugu yaal waa ninka meel jiray oo talaha ogaadeen ma naga soo xaqtay dadoo leeyahay dadkii la dili jiray Soomaaliland bay u shaqeynayay نعم ويو شقين تري أنا بكون شقين تري دول بانتاه كلا دلائي إيساق وحمد دلائي إنساس ولي وانو أنا ومتنا نقول شيء دول بانتا هو يشتدى بقلال يم بقلال بقياد يم بحرق سمي سكود دلائي وحاضر فضو هاي الوضن ولا دلائي حطم الضلان دول بانتا انتقا هبين دو انتمي بيسك دلائي انت انتقال كن سعوني انتمي بيسك دلائي ساعد قدوية هاتبا لغو صاقب تلا لغو صاقب ساس وانا قلت بان تري انت انتقال كن لغو صاقب تلا لغو صاقب dul baad si aad u soo dilay dadka munaasabkanta ma waxay soo toogtaa dul baanta ma uu ka bari kaas soo soo laakiin ninka hadda aad ku dhagantahay ee mareexaan u xuleeyahay dul baanta warnin aad iyo warnin nin xanuunsan buu ah nin xanuun la nool buu ah ilaah ku dawayaa nin xanuun la nool buu ah sidii isku gaani la nool buu ah oo dad waxa ku dhacay waligaa ma arag qofka mareex dhaxan uu baanta ku dhacay waligaa ma arag wax yar wax yar maalin yahay guriyaha iyaga iska dumiya si muusa bixi dusha uga saaraan saas u reey المغرب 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 نبدا نشيك يعني كان براي عراو
ما شرتين هيركلي هذا لو بحنته وين عريش سياسيين تود واحد كل علي أنا سياب هذا راعي خد والله إن أنا بين شيك بلد أبغى راعي وقارك بوك عبد الله يوسف هذا آخر سواد كده فاهم طنطا واحد كل علي سنين أو حتى مرت غرق النواب هيرين أو سياسة النواب جاء أحدا أو كاية السياسة الصبح أنا أنا جاء أحدا واحد أنا أقول علي سنة محل سياد يدور الصومالي راعي خد أنا محل waxaan u maleeynaa nin afar nin oo la haamir yahay soo galayaan saddex dhul baahanta ah nin ma reexaan aha kii ma reexaan la sheegay inuu yahay la isbaal mar gala lacag soo siis oo saddex dhul baahanta oo go'aanta la dhanka hadlay ee aan tahay saaga sheegi ilaahay barakeey samad garan walaalow marka santay walaalka isaga waqtigiisa waanu siinay ilaa 6 daqiiqo ee markayse walaal kale ayaa soo wacatay walaalo fara badan janis baan siin doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo ee la haqli man sabaqan ku wadayna daqiiqadaha laba laba daqiiqo waqti waan koobayna walaalka dhulbaanta isagana si free buu u hadlay walaal baa qadka ku jira maxaa ku dari lahayd labadaada daqiiqo wa salaamay horta asxaabtaada waxaan ku dari lahaa ninka horta halkan ka hadlayay ee magaca mareexaan ka sheeganayay waa qaldan yahay aad iyo aad buu qaldan yahay adiga mareexaan ma tahay mise qabiil kala tahay de waxaan doonaa ahaad laakiin fikradeedan ka hadlayaa aniga Soomaaliga okay hay hay laakiin magaca aniga ku hadlayay baa la sheegtaa uu qaldan yahay dulbaantana uu ka qaldan yahay waana ka xalmarinaynaa wuuna edeb daran yahay sababtoo ah inuu isku xiro ma aha axmed madoobe iyo dulbaanta qadiyadooda maxay isku qusay laakiin wuxuu yahay ma wax taaran ma aha laakiin wuxuu yiri dulbaanta inuu madoobe yahay taaran ma aha ninkaas min mareexaana ma aha anagaana ka xalmarinaynaa dulbaanta anagaana garab taagan sida uu yiri axmed madoobe wuxuu leeyahay waxay taageersay axmed madoobe baa waxay ku taageersan yihiin gumaadka uu ku haya dadka uu kusoo duulay ay dhulbaxanta ku taageersan yihiin waa another issue hadday taageersan yihiin mar kaleeta ayaa arrintaas u imaanaysa mar taageersana dhulbaxanta hadlayo oole waa taageersana anigu maanu arag haddaan anigu mareexaan hayna aniga sida uu yiri baan ku sheegi aniga maadaama studio aan fadhiyo waa ku xasuusinayaa niwiilka wuxuu yiri dhulbaxanta lascanood waa looga khaldan yahay laakiin iyaguna dulmi bay taageerayaan oo أحمد مدوبي وأنا جم هذا يو، ودولك جبوين كا، دتك دجنا ميت ميتت كده دولك كود جيدا يو، أيه تاجر أيام بويري، مركا أنا جا أرحم نو مصر ما ينن، إسا كسيدا سو كود دولا يا يام كده. كهلين، فير آدم، لسه ما قدر نالو، هدي قف أد أركتيد كلجيس إندفيدجول أحد لايو، أصله بيني يمكن سكه الله ما قبيل ده ما رح ينلا صاروا، هدي جبدي حتى هل دي صاروا البانتر وقلدنت أنا نين aynu ogeyn wuxuu yahay qadiid isaydad ay u aflagaadisayna waa qalad waa qaldan yahay arintan arintan haduu qof qof ciil u qabo oo qofkaas intuu uu ka qaldan yahay qalad kale u arko ma qalad buu qalad ku saxaya kaba soo qaad dhulbaanta hadana axmed madoobe taageereen de xaq bay u leeyihiin qofka rabaan inay taageeraan laakiin hadda dambiga dhibka laga galay iyo dambiga wuxuu yiri hadda iyagana dulmi bay samaynayaan nin dad laynaya dhul dadow kusoo duulay bay taageerayaan buu leeyahay xaggay ku taageereen warqad bay soo saareen ma ogaasidooda iyo waxa hadlay maxaa la dhahay garaadyadooda miyaa hadlay hadda qof jid iska taagano sida hadda aniga ku soo wacayo kala soo wactamaaya hadduu dhoor reerkii baa taa yiri dataa qalad waaye may laakiin waxa isu qabtana ma may laakiin isaga sida uu yiri waa meesha mareexaan ninka ku hadlay mareexaan saxa ma aha waa nin qori daba la wareegaya waa nin beelo waa maaldhowtan waa maqlay isagoo maxaa la dhaha dadka aflagaadeynaya dadka keligood hadlaya sax maan ma dhihi kari isaga mareexaan aan ahay uu yiri inaan accept annagaa kula sax ma aha annagaa kula sax ma aha waa la yaqaana qadiyada meelu ka taagaya annagaa kule annagaa mareexaan buura oo saxa ku rafaanayn cod dheerna kule dhulbaanta waa laga qaldan yahay wuuna edab daran yahay ya adi ma isaga hadda kuma dhihin adi waa edab daran tahay kuma dhihine adiga isaga ma taqaana hadda qaladka uu ku hadlayo edab dara waaya inuu dad u gabto oo yiraahdo maadaama aad leedahay aqoon ma u leedahay wax ma noo sheegi kartaa ma taqaana hadda siduu u hadlayo inuu san mareexaan dhiba u hadlayo maya siduu u hadlayo iyo ahaanshiyaha labay kala tahay hadda anaa opinion ka
فير أديك متق أديك متق أنا إسقى إلا واحد هذا وإذا درنت وإذا درن يهيا باتري أديك إسقى مع عينين سيدو كله ما أرك يسمى ريحان ما هم باتري أديك وحناشك متق أنا نكاس إنه مريحان يا إنت شجع يا وحان شجع يا وحيت هاي إنه كقل دين هاي وكوه اللي رأي قلت هاي ويا وأتاي كرتوا حكوا قلدين وأتاي كرتا لكن وأتاي كرتوا حكوا قلدين لكن أديك أنا إنه وإذا بدري هاي مريحان ما أترادت أذون أنا أقولني سو كم قلدني رير رير كهذا بيل لكن أديك أنا أترادت وإذا بدري هاي كو مريحان ما أنا أترادت أقولنا أذن أقولها إن سو قلد ما ينفصل هذا قلد ما كش فيري أنا وحبا أقول إما ترى سو لكن قد يبدأ إذا إيجام هينش قد يبدأ حاجة بيك لكن سجى مريحان إنه وياي إنك لأن أنا من نقانه لكن أدي منو شيء كرتا لا يري ما كان مريحان ما أنا ذا بهاي وارون ومضى معني دباتيسن وب معني وسيدو واحد لي فكرة دي سجالة لكن أديك إنه مريحان يهي إنك لا يصير أنه هو عدى يصير ما لين تبقى إنه هو سر من أقون مولدة مريحان ما هنقول هذا نقوله أنا أقوله متقارن نكاس حتى بدل كذا مريحان ما أها قد يد مريحان وكم هاللي أوكي أت بدو ما سنتاي ولا شيء يدا فكرة دي دوين دباتي الله السلام عليكم وعليكم السلام سودو ولا السلام يا ولا لو كان قال مالك الغيا هي سودو ما حكو دريسا اد باكو سلاميا نيو انت اد باكو سلاميا تن جلالا ما تعود كاغلا مقلب انت بدنا مشى ادكو يدناي مركه ولا شعبك شرفت بدنا قيمه بدنا دغيسنيا او انغو كلا ايغنا وا سلاميا سلام الله ديارو ورت نيتو باتا بناي وتكنا وتمن كلا كو مقرو سركالا او انت ربيلان ادكا دغال كان ادو سواف جرو waaye iyo ninkii hore hadlayay mareexaan hore kara kala wiil mareexaya aniga adigu ma xaqiiqo karno anigu intaa meel soo galo tirif iyo miribla intaas ka sheegtaa hadana ahay kara horta dadan oo wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan leh inaan caayo oo macnaha dee hadda hadana caawa ilaa tirif iyo miribla halka ka ahaya dee macnaha ahay ma wada gaarayso dadan oo bulshadana ahay kartid xumaanle kuma wada tilmaami kartid laakiin horaal soomaalidu waxa u tiri malayga qurmay hadii badda lagu tuuro malayga oo dhan ma qurmo mareexa waa dad wanaagsan wadada sharaf iyo qiimo badan wadada ehelahay wadada walaalanahay wadad karaamo leh su-aashii meesha taallay ahayd axmed madoobe mar ku taageersan tihiin iyo dhammaanteen sida dadku uga wada siman yahay dulmahaanta marka la dhaho gobonimada iyo sharafta maanta lagu laanoonayo dadkii qaybta weyn ugu lahaa buu ahaa qof walbana waa ogyahay maantana annagana sida dumliga maanta ku jirno ilaa dad kale aanu dhaano iyagoo dumlan ma dumlanana nama qabato waayo dadku adduunka maanta indhaha la wada hayaa maaha adduunka xilligii indhaha layska qabinaya maaha moogtahay marka inkastoo layga fiican yahay oo dad dabadaha ku koray oo ah kismaayo iyo waxyaalaha ku ahee degmooyinka ku heeraasa laga fiican yahay marka haddana sida aan xogta ka hayo maamulka maanta meesha ku joogo axmed madoobe oo garanaysa ilaa adduunku run yahay iyo say doorashadu ku dhacday oo dad walba ka dareegsan yihiin kuma faraxsani si wanaagsan oo sharaf leh oo dadku hadday isla wada degaanna ay ka wada mid yihiinna taa warka ma hayo laakiin haddii la yidhaahdo ma ku taageersan tahay doorashada iyo siduu ku fadhiyo aniga aad midii qanacsan maaha oo marka ilaahay ka cabsoodo waa midda labaad waxa weeye inuu yidhaahdo dhumahataa guri iska qarxinaya is unbelievable hadduu kama dhacdo nin fulee guri baa qarxinaya oo anigu leeyahay oo ciyaalo ku dhex jiraan oo ku dhimanaya
عقلك سليم كامل كيرك روادك وحتى ما تقولي كهذا استوري هذا كجوعة وعيال كهذا ما شاء الله رير كهذا تجي هاي لا إذا هذا محلك لو جاي سجى باسبورات كده حق عيالك unbelievable وحنا وحش غيره ما عقل نت سيت ما لبى تذكر ماشي وح كده تي تتابع عيال يهوى يهوى تكودي مريا شراء وجود بس وح كده مريا تد والوالد يدك في كهذا يقولي كهذا كده تي unbelievable ما نخرج سنبى وح قراي وشيكا وربايل وتذكر كجدو حتى واحد ليه يصير يروح روح بدل ما حلونا ليه لكن ما تحارت هالكاس مرة يسوا برشدو دن يادو كدن عيدا كوايان إلى ترى هذا سداس يسداس يعيدو يجا شكا ده وده رير رير نعمانتو تقفل بوا كدرك سي عونو كير شجيك ما كدرك سن مركا نيو أكو سلام يا شكا ده واسا نكارو حلايا هاي قوانك هذا دجال بدو سعتي ترى حقا دولة هاي قوانك جر حد السداد وركتا كده حد سوى صورة وين يا هذا الفعل نحل جوجو في عناب قاتم أنا قو أنا قو سعد ماشي وديكان بانو هاي وأنا الله هاي وحنا وإن شاء الله أسبوعا أوردي ميريا وكو سعد أي وأنا وش يجي ورا before إنتان إيمان إلى ماشي إذا ما ذكر قاتو وهاي أنا قو روح باستو باستا كرينا يا ماشي أنا قو نشيل كرا لسه 1 week بكو سعد كرينا كيف كده بقى ترى شيء عصب ما قصمة ليه كيف كده ماشي حق ولا إنا الدفاع تين واجب بكون تاسي وامد وما مركا إذا كنت أجر سام مركا أتكلم مع تاس يجاه مركا يسعي إذا ما دل الدلاي وكو سومالي لان رول بحنتي سومالي لان تاجر سنة والدولة دل شقينا يلا أجر سنة يجري ولا لو تاس وا إيك أما أنا كمان تا ترى أنا ما درنا هاي وكرة فكرة تقول لا كرنا هتقول بدل تاجر سيا هاي يا هدو حمر تاجر سيا هاي يا هدو سو مالا تاجر سيا هاي ورد مرنا ما دعي كرتنين فلان هذا كي ودي ليا ووحد كتاجر سيا كودي ليا وحبك هاجلين وعن حولك هادين وعن هذيك كومان وهذيك كوماجن ورير كاجي مال كاجو كنا بتكلم نم بو تاجر ورد نين نن كمديلو واه وحاس واس كبين ولبا وح كوعدين يا رجع هاد وجودن بيجي إلا دلي وحيبكت وحيبت تاجر سناين وحيكسر هرشيدين واجد تتكلم الغافي تتكي كسر ورشي ذبع عيبا بقرتين ووأول واحد ما دعي كرتوا حكومته ولا واحد يسوا لقد البوذي بيبا عين رجعنا ده رجع مجرد ودستيه ده كواري كوا كلام وين شوكان وحتى كوا كلام تاجر سبعة بتشوكان وحتى حتى جهات ككم ده ما كوا بالله تروي حتى بقال حتى بجهات ككودة تران على رواي واجي هوري بقول لك تسلاش تدي واحد واحد سكدي لك رملي نين هذاك قالوا كم تدري كت السياسة ده كقول توتين أدو كنا ما دعين واتلا دريف مريفلة ودكت هاي شرر بالا قرطاي معارض بليهين دورة فترة هالك كارت تاجر سنة كارنة تد ملحويرها أو ملحويرها جت تاجر سنة واكورا ما توا عشرة شجار عاصمة هذه بقول شجار هلا دلوا يا ركش ده دلوا قد دلوا مركب واسك حد شيكه وارن واي ولي قد ما دعين أنا يادي قوم ما توا ده دارناي ما كنا تاجر كنا دولتك نتائج را بس مرنا ما دعي كرتيل هذه كتلو أما مرنا عيد كرتيل هذه كتشين فكرت ولو كردولا لكن دل وحي ما دوا لي وانا ذا ليفل كلاوي لكن وادي فكرت وريد مركا جماهير توا سلام يا قراتة دو مدى دوا سلام يا مقعي وياسين أحمد هايبة مرحال نوا تدكي وطلقي وعيال كي قابتي أشود مركا وحو حالي أنك أنا ماتو عاتفة أو قادنا وقف اسكامي أنا ما قالت مركا واتاجر صنع هاي حافظ وحافظيني ومخايتيني أتطور السلام يا بشدنا وحلايا هاي خايت كوحنا هذا وأنا السلام يا هذا قرأت بقول السلام يا أهل كاجي عيال كاجي تتك كاجي ما أتقول السلام يا برا أدي أدو ما سيني هاي قرأت سفي عم بقول لي هذا الكيسي وحنا وتلمامي إن أولي بقص عدد دجال حق أولي هاي إن جرجيسي ومارك يستكد دجال لما والدفاع ده نو والبنا جرجيسي إنه الدفاع ده واجب ديني ضدني موه marka wadaniyadana meeshaas ay ka bilaabtaa marka garaadka isagana waan u mahadnaqayna
ماما فاضوما أيها قد كوجرت ماما فاضوما وحن ربا إنا لبا دقيقة سيو كدبنا إنا نسمع سلامينا ماما فاضوما هي ماما واكو سلام يا معلن وحاوي أنا بمرول بنا بدون بانسكا هاي دادك استقال لما هينا ومغلي سي رنتي هادي أن أنا وحان قبا أدان قلدان هاينا أنا قينا دي قبان كرتت أدقنا كو قبان كرو حان درواد دبينا كو عليو أيان آد لهايد وانا لحسوقي أما ها عبد الله فرماجو با وحنو قيستي أما وحلها ناك أردي سو مانا ويفتاك سوق شي runtii waad ka xumaata kuma dhigi karo way aad ku xumaata because you have a feeling waxa leedahay waxaad qabtaa maartay in adiga dhibaato lagu geystay marka dibki iyaga aha aniga intaan soo qabsaday kuma dhihin wariyaha waad qaldan tahay wariyaha kuma dhihin because waxa way wixii lagu geystay baad ogtahay waxaad ogtahay wixii dhacay maxaa abdullahi farmaajo waa madaxweynahaadi maxamed siyaad barre waa madaxweynahaadi inkastoo aad soo gaarno hortaa u dhintay macna badan uu marka iyada wixii uu dib u lagu sheegay un baad ku xumaaneysaa ma ogi cunug yar abebe markaas dhashay ahayd ama aad soo gaarin anyway mareexan wixii ay raxweyn u geystaan qofkaaga la doodi karo aniga igu yar qofka kaala doodi karo oo dhigi karo afkooda kuma hadlaysid ama aad kaba ajeegi karta aniga igu yar free baad u tahay anaa ku fasaxay reexan waa raxweyn raxweyna waa mareexaan ciddi soo dhex gasho waa ku lumaysaa cidda rabta inay macalinkan ka celisana aqoon bayna ku lahayn aanu soo dhaadhaca wiilkii gabadhi maalinkii maana miiftada ahayd oo kusoo gashay weeye tan isu ku dambaajinin nin cilmi le diin le akhlaaq le sharaf le well educated ah mowqifkiisa soomaalinimo yahay hadduu rabo markuu rabana uu dadkuu rabo marka iyada ku shido baa tahay laakiin wiilkii suu u hadlahayay runtii wax qurux badan maaha ayaamahana waaba iska socota fartaag baa mareexaan fartaag baa aniga adeerkay dhala edamacaane waad ogtahay fartaag baa maxaa kurahdaaya dadka ku jiro waxaa ku jira janankii xamar bilaxa intu kusoo duulay dadka eber ka dhigay cidda runta haddaa la sheegan jana laba gelayo cadaaladna looma hadlayo ma fahanta maana wiiftana qabiil kasta waa ku jira laakiin maanta iyada laascaanataan ogaa ka dhacday oo may laansaaniga lagu sameeyey garaadyadii ka xun yihiin maral markay hadlaanba soo qaadayaan dadka nagiba hortanada lagu jijiido lagu xumeeyey dadka nagiba la xaaqay dhibkina sii socday wixii oo dhan maryihii baa nagala dhigayle wixii dhacay way dhaceen qaladka dhacayna waa loogyahay caruuriyo hooyadooda soo kor dhoofiyay waa loogyahay xoolihii in la dhacay waa loogyahay yaa yeelay waxaa maanta madfaca garaac ayaa yeelay laakiin dhibka dhacay baa waxay tahay runtii wixii intaysa dhicin maxaa loo gaari waayo oo jac loo dhihi waayo ama looga hadli waayo bad fiyoobaan lahayd midayda ma dhicin laakiin dhacday waxa weeye maanta ninka hadlay mareexaan afkiisna kuma hadli karo maqaaxidan aadanna waa free speech weeye qof walbana wuxuu ka dhiiban karaa codkiisa laakiin qof xanuunsan dhibban aabaha iyo hooyada iyo walaalka iyo ehelka iyo adeerka oo dhaawaca oo meel tuuran maanta in lagu ragragto waa xaaraan qadcana nin dulan kusoo duulay shala anoo mareexaana waxaan la duubnaa somalilan oo lahaa diyaarada lagu garaaco maanta madfacyadiisa in lagu garaaco oo la yidhaahdo weliba iyaga isgaraacahayo islaamku waa loo xaq baa loo yahay maanta adigoo lagaa qalday haddii baydhaba lagu soo duulo dadadadadadam lagu siiyo inaan ku dhahay baydhaba qalda xaraam caleeg waa xaraam ada og inuu qaldana codkiisa laakiin anugu waa mareexaana dhihi maayo mareexaan weeyana dhihi maayo horta reer ssc boqolkiiba 95 baa laga qaldan yahay waxaa ka socdana wax suuq soomaali dhanna way daawanaysaa laakiin halbaa kuu sheegay aadano eeda macaane hadday saan kusii socoto wiiga dambe waxbaa isbedelayo holac baana kacayo holac baan kacayo oo dhankaasi shala ka dhici doono hadda ciwaankeena go-aanka garxajis ay gaareen ayaan ka hadlaynay adiga ra'yigaaga siaad u aragtaa daqiiqad adoo kusoo koobaya garxajis dhibka dhulbahanta lagu hayay ayagaa kolka horeba uu lagu hayay ayagaa dhibaatada lagu hayay ayagaa hoogiya ba-a lagu hayay ayagaa jalafka loo dhigahayay xasuuqarana loo geysta wayna ku saxsan yahin go-aankaga gaareen nin walbana voicekiisa isaga eeda macaane xaqule adiga maanta haddaad voicekaaga dhiibato daa waxa waaye adiga waxa waaye go-aankaagii waad gaarta waay cid kuu ku joojoomi kartana ma jirto aniga banaankan dulanka taagana haddaad tidhaahdo waxa weeye yo okay
marka go'aankay gaareen way ku saxsan yihiin anu waan dhageystay hadayna ku kala maanta soo saarin laakiin ki daraad shala aha anu waan dhageystay wayna ku saxsan yihiin waan ku raxsan oo sababta cidaan ee da weyn is waa raxa weyn iyo marreexaad gadaalka oo kale way is dhaleen ha annaga hadda maanta hadii la marreexaanka raxa weyn dhashay hala soo bixiyo ta macaan cidna hari maayso ma fahad raxa weyn ay wiilash caruurta marreexaanka dhashay soo bixiyo hadii la dhahana da afkaad gacanta saarnaysa marka waxaa soo kale ilaahay nama bado laakiin waxa dhacay waa wax qaldan waa wax aad u foolxun dhulbahantuhuna intaas waa sheegayaan cidahan isaaq inta maskaxda iyo caqliga garaadka la saxan u saxan yahayna waa sheegayaan cidan la isdhalay qarar qaladna lagu leynaya laakiin xaqa marbu aadan u dilaaca doona laakiin qof maygan soo galay runtii qof kale inuu macnaha maarta waqti iskaga lumiya maaha ninka waa isagoo duulahay uu imaaday laakiin kor uga gudub aad iyo aad bay u mahadsan tahay maama faadumo ma arkayse way mahadsan tahay gabadhaanaan siinaa gabar kale isoo wacaysa iyadana alxaq liman saba walaashay maxaa ku dari lahayd anoon adoo na soo koobaya dhowr jeer ay soo wactatay assalaamu calaykum macal aadan waa ku salaamay marka koowaad adigii dhegeystaada hoos joogo waxaan rabay wiilka warsangeli sheegtay inaan ku dhaho walaalow jubbooyinka meel aa ka degantaan mala candhuuftiina dib u laqo dhulkiinana xoreysta duldido ha usoo deg ii damlaynina intaasaa rab inaan dhaho aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah way soo gaabisay walaal kale aqad ku jirta iyadana waxaan jecelnaa inay noo soo gaabiso soo dhowo halo ma maqashaa ha waa ku maqlaa soo dhowo nin yahow aniga horta qofna inaan dulmiyo ma rabo dadkana in la dulmiyo ma rabo ma fahantay kusoco xaqiiqda soomaalidu haddaysan ka hadlina oo aniga maanta adigoo digil iyo merif la ah maanta haddii dembi aad gasho raganimadeedu horta waa inaad qirataa laakiin ma ahan inaad qabiilkaaga beri inta ka dhigto aad qabiilo kaleeto aad u samayso inay dembigii ayaga galeen ma fahantay anigu burcaan degaa ceergaalaan degaa hargeysaan degaa berberaan degaa wajaalaan degaa ma fahantay maanta qof isaaqa hadduu i dhagaysanaayo waxaan ka codsanayaa ama hargeysaha joogo weliba yuutuubarada ah ganacsiga ugu badan ee wajaala raxan weynaa gacanta ku hayso ma fahantay sn maana haysato oo waanala haystaa yah waxaas wax layska dhagaysa kara ma aha eedda aad gashay iyo raganimada aad ku gashay iyo ummadda soomaaliyeed ee aad ku xadgudubtay anigu isaaqaan ahay wax halo gabadhaas iyada ah internet problem ayaa haysta halo ma imaqle hadda ma imaqle ha anigu isaaqaan ahay wax ma qariyo dadka laalaabka yaqaanana ma ihi biyo dhaca hadalkayga waxay tahay wajaalaan ku iray isaaqaale hargeyso isaaqaale berbere isaaqaale burca isaaqaale ceergaabe isaaqaale waxaan ka codsanayaa qof kasta oo isaaqa oo kaamiraysta ah hantida ay ku leeyihiin iyo ganacsiga ay ku haystaan digil iyo mirif in lasoo duubo oo lasoo caddeeyo war wajaalaan maray ilaahay baan ku dhaartay raxaweynta joogto hantida ay ku leeyihiin waad yaabaysaa ma iga dhaadhacsiin kartaa aniga gobolkaygii aa reer hebel intay yimaadeenay dadka tarxiileen war gobonnimada waxaad samaysa waa la qirtaa gobonnimada lagu sheegaayo ma taqaanaa raxaweyn waan yeelnay laakiin waan xaal marinaynaa ma awoodaan reerkan inay dhahaan ma fahantay dembi ayagii ay galeen ay rabaan isaaq dusha inay u saaraan midda kaleeto ay ku andacoodaana waxay tahay isaaq al-shabaab waay war anigu haddaan isaaq ahay oon al-shabaab ahay waxaan ku weydiiyey ninka kismaayo haysta fiiri ninka kismaayo haysta ee qaybna kenya keensaday ya qaybna al-shabaab isku waardiyeeyo oo dhuldoonka ah miyaa al-shabaab ah
مسان ندل كيسين رد كدكتا الشبابة أنا قررت الشباب بحاكو النقضة إيشي إنا دل إسلامي تكو قبصدو يا أولا ودين تاما عن دتك كبابي إيو دل كرعانكو إلا لسدو سماء دل كأغوين ما أنت جبوينك ورشد سكرت مرير يا ديسي إساقا ديسي ما أنت نين إساقا مكوها إستاهم كليها أنا إسكرز إن مرير إن ورشد مرير مكليها مكولاي يسو أشا ساكوي دياي كوسو عبدا ما يسو رير كان عيغا هاشا جيلا عيادا عمتا عيادا عبادو أناغو إساق هدان هاي وحان قبنا مقر سنو أفكنا ممعانين أوركنا كمابقنو سياد براو حالاقا هاي يا إكستو إساق نعبا سياد براو حالاقا هاي إساق وحو قبو مقر صدعي ريركا عكا بقوا مجيرتين ما فهمتي يا أناغو إساق هدان هاي وحبا مقرين نول بهانتو دنبك إذن كاقالي مقالة ديننا إذن كادهين نغا ترحيلة أو سومالي لان كعط صدي أو إسكا ترحيلي أو هانتدي كرابتي أو بحاستي كرابتي أو قريو وقوغلناي كرابتي رقا نمو سومالي ويس بحضي إنتا تكتار رحا ويني رالي هذا ده لكن أسنم حقاي جوك ده نيكا تليها إيلكا وحواي محالي رلانين نول بهانتا محيه تورني كما قال لك كان حصل وا دول بهانتي وي لكن مركا ولا ريالو لكن عبد لكن عبد لجوغو يغا دولكينا انا لوغه بخي تاغي سو حقو بلا اني دهان فيري دولكود ميلتاريغا سومالي لان بنان كو جوغا وا لا ودا دغن ياي فيري عاصمه داي دغن يين حتى انيغا مانتا كولا هادلايو كسمايو بما انيك عاصمه دا دغن ما اسكله ما ستولوين كنيك دغنا اسكله قال ودا دغن يحي حدي لا قاعده تولوين كان لحسابي انت بدل تولوين كان لحسابي تولوين كان لحسابي ولا لا دغن يحي لا سعاني دغن وا لوغه بخي ميلتري سومالي لان بناكي جوغا والله اني سميلتري كو جيرين وحي ربا بيش عالقيه وحي كغدايان قريودي بربرينايان ميلتري قادو كان بخي لا سعانود يا مركا معني دقينا اي مغالده الين مغالدي دغالا كسودا ولالي مالين ولا ayagiya walaalow intay ayagiya waxay hadda fiiri fiidiyo yaal aan ku soo diraayo guriyihii jajabinayaan ay waxay leeyeen waan la duqeyay guriyihii ayagoo burusiya la dacaaya la arkay ma ayaga guriyooda jajabinay wallahi oo billahi oo tallahi ara fiidiyo ku soo diraayo beeshii caalamkay waxay uga raadinayaan nirsaaqad guriyihii dhisnaayay waxay la dacaayaan burus ay leeyeen waan la duqeyay muqal ma daysa معناه كوسو درايو ايغو ددكوش معوسي وطو او غريهودي بربرينايو او لسومالي لانا مدافيع كو قراعدي وي موقال كاسو كاسو غينا دي معني اهيسيب لكن واهايا لكن دقالك سيدي الله سعانات قدودو اقاسو عدا مرها دي عيدا مضا ايكا بحين عيدا مضو بالي دقينيهين ايغا ويراري وانا لغسو راري حتى والغسو فوقيي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن لكن waxaan ku sheegayaa dhalinyarada yar yarka ah oo qudadha galin aniga sa waxaan leeyahay in magaciisa iyo raxweyn waxaan ku leeyahay raxweyn ee hadaa Hargeysa eed ka tabanaysid ya oo Hargeysa joogtid hadaan anaga eed ka galnayd gob oo eedooda kartooda qaataanahay burcay joogan oo Hargeysa ay joogan oo Ceergaab ay joogan oo Wajaal ay joogan oo Barbar ay joogan maxaa loo soo tarxiili waay صفتي وين شقيست راح وين تدمت دلال لكن تذكر أيجا يستلو وحين راح وين أنا تشو راح وين تمرك لك سارين ويسسيد دلال حتى لو حواي مرك أي قصة فشلمان ما مخدشو أي ده نال كان دي باتك بالله بينا أي ده روديس أمامل وحين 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 ده
galus een galmudugba waa gobol yahaas annagana waa noqon karnaa see ku noqone sool iyo sanaag ma arkaysa sow dhulbaanta iyo warsangeli daarood keliya sow ma dego isaaq ma waxbuu ka degaa asalaamu calaykum awowga sheekh isxaaq bun axmed ceergaabuu ku duugan yahay ma fahantay buurta daala meeqaad ku maqasha heeso buurta daalo sanaag iyo buurta daala ayaa caansan daala macnihii in badan la yaqaan buurta daala habar yoonisa iskale anaana habar yoonisa xays iyo meeraan deganahay ceelaf weynaan deganahay wa dhulka anigu kalama aqaan ree muqdishaan aqay ma fahantay laakiin intaan deganahay waan aqaanaa dhulbaanta wax la dhahana maba degaanba sanaag hadday degaan way horeetayba balaayo ka raadin lahaayeen waxaa degan reer saldarad ah oo warsangeli la dhaho ay habar yooristu isdhalaan aa degan ceergaabo iyo maxay ahayd toole iyo habar yoorist iyo habar jeclaa degan reerkan dhulbaanta walaalayaalow ama majeerteen raaca ama maxaa la yidhahdaa maamul samaysta laakiin guryaha iska burburinaha oo ummadda masaakiinta oo idinku soo qaxda ixtiraamasu-aala iga soo baxday marka waxaad leedahay sool iyo sanaag dhulbahante iyo isaaq iyo warsangeli iyo beelaha gabooye iyo fakashiini kulli way isla degan yihiin saasaa leedahay soo ma doodahay dhulbahante ma degana sanaag ma degana sanaag wey ma degana sanaag dhulbahante dhulbahante sool iyo sanaag midkeebu majority ku yahay gobolkan sool la leeyahay way sanaag yaa majority ku ah soolna caasimadday ka degaan yaa sanaagna yaa majority ku ah ma warsangeli mise macnihi isaaq sanaag ma isaaqaa ku ah majority boqolkii siddeetan iyo shan isaaqa iska leh way hadday sidaasi tahay marka sool iyo sanaag oo wada fadhiya isaaq iyo warsangeli iyo beelaha tirada badan gurgure iyo dhulbahante wada fadhiya inay aayahooda ka tashadaan maa rabtaan idinku oo wada jira shirka laascaanood mise ma arkaysa waxaad doonaysaan in dhulka nin walba karintiisa loo gooyo see rabtaan idinka markii horeeta ay sheekada bilaabmanaysay hadday dhihi lahaayeen tiiri somalilan sideedaba waa galbeed iyo bari ma fahantay reer bari haddaan nahay hadday dhihi lahaayeen ay beelaha soo jiidan lahaayeen ilaahay baan kugu dhaariyaye s n m argagixisay u yaqaanaan idhegayso maanta r r l aadi maxaad u taqaanaa dad soo halgamay oo dhulkoodii lagu soo duulay oo salbalaar ay kusoo duushay iska kiciyay soo maaha aniga dhulkaygii ogaadeena inta lagu beeray idhegayso dagaalkii aid aidkii wuxuu bilowmay magaaladii hargeysa dadkii itoobiya ka soo qaxay oo qaxoontigii la keenay aa askari inta laga dhigay oo wasaaradihii la fariisiyey gaarigii batakada berbere ka soo dagacyo kaa qaatay guryihiiyay dadkii ku qabsadeen siyaad barra waa loo wacay war dadkan aad noo keenta naga kaxeeyaa la yidhi dadka dhulka ayagaa iska lahu yidhi snm saasay ku dhalatay maanta haddaan ku dhaho bal ka waran r r e ogaadeen qaxootigii habeenkii baabuurtii cadcad lagu soo qaadaayey hargeyso waa la dejiyey hiiraan waa la dejiyey waan ognahay jubbooyinka waa la dejiyey taasi waa ognahay laakiin macnihii waxaan rabnaa biyo dhaca hadda waxa taagan ayaan rabnaa biyo dhaca inaan maamul wada dhisanaa ama saasaa rabtaan idinka macnihi in macnihii sool iyo sanaag ay wada fadhiistaan beelaha degan oo dhan mise waxaad doonaysaan qof walba karintiisa in loo gooyo adinka maxaa rabtaan annaga walaalow isaaq markaan nahay anigu garxajisaan ahay mucaarad somalilan waa ku ahay laakiin aniga nin sinaantayda diiday diid sarayntiisa daarood aniga marka fiiri mid hal midaan ku weydiinayaa hal su-aal adigoo adiga iiga jawaab aadana aadanow markuu nin daarooda soomaaliya madaxweyne ka noqdo wuxuu ku dhaartaa siddeed iyo tobanka gobol ee soomaaliya soo maaha waxay aaminsan yihiin daaroodku inuu aniga ninka daarood madaxweyne ii yahay ma fahantay oo aan addeeco oo aan mudana dhaho laakiin aniga ima ongolo nin daarooda inaan madaxweyne u noqdo maxaa sidaas ku keentay waxaan ku keenay farmaajo markuu joogay oo maxaa la yidhaahdaa dube saqda dhexe qaylinaayay wadaniyuu ahaa
ما أنت مركو يري أنيق قبل كسنة كان تكينا هينة لانقاب حنو وحالي يري أن أرجع حساه السنة موال ما فهمت كي أيق الرأس وودني أنيق سومالي نمضى أنا طلعي درانا هاي ما جايجي أيق سومالي كفر عالتي ما فهمت عبد لكن جرحجس تأذية أكنا لطي بياني صوصار إن شاء الله وحيد أن أنا مصبيحي مملكي سوح وكوض الله سعانات كمرع سنين إرقادنا كمجرنو وألقى قردرين يهي معنى دول بحانته دول كيسي هلو بنايو ساسي دهين سيدو عرق تعدي هلو بنايو أنه وأنقلنا هايو هدي لو بنايو أنه حد إن عيدة مدينو إنت آن دقن هي سلدي كدقان آيان ما فهمت إنت آن دقن تين شاك مرك إنت آن دقن هاي أنيقى مقدشان كل شيء لكن بوق يقال إن تان قاتون وقوي وقون دور إيسو شيغا واي ما فهمت إنان عين نبات دقنهي وقوق دقنهي لغنان بريان برطي إنان قوق دقنهي أديقى مركب حقاد أقش هاي لول بهانتي لول كيسي إن لغو نبات قليو لكن حدود ديني لول أهان إساق ماشا كد دقنتين إن إكو إكادان عيد المدين ساسات أقش هاي ميان وليبا إن قنتال لغو حيرو أني أقول له وحنا إلى جور دلشوا إن حتى دبك عن لك القادة السبب تأو ولا له وحوش معني جور كي سياسة الله ما يكلا طاي عبد صلاحان معني ماي إنا أنا بس جور سنين سبب تأه اسم ما برر كان يعني أنا اسمع الفعل وايد وايد عبد معني جور كي مره رو هذاي أبتي ده يكلي ولا سدح جل سدح مرك الله كلا ساري وحلو كلا سارة يا ننكي قبدي قرصتني نلبان تعهن إن لقورعه ويلكي قرصتنا إن لقورعه أنا كتاسان قبا تاسي الدولمي وهي معقول ماهن الدونك معني يوروب إيه أفريكا حتى إيه قرصتها أسكو الدين حتى أنا هاين مركة قار مركة تاسي صورة قلمان لكن حلبة للربا حلبتكي ويس دالين ويس لي معني إنه والبكرين تيسادي اللور دافو إيه دمضا إيه كالإكادان أنا أور أنا قبو هذا اللدقة oo soo la dega oo sanaga la dega intayda igu filan ma fahantay ilaahay baa dul baaxad la isiiyay dulka ugu barwaaqada badan lahaan deganahay buurti daalan deganahay ilaahay baa ii nimceeyay ma fahantay barbaraan haysta oo ay Soomaay ay beesha caalamka oo dhan isku haysato maanta maxay tolxees iyo meere wax kala soo degi karo dekada waa way ka dhigan kara dulkaygu shidaal waa leeyahay ma fahantay ganacsato waa leeyahay shirkadan leeyahay samteel aan leeyahay oo dabshiil aan leeyahay oo tal Soomaal leeyahay gaajii ma hayso dulbahante sool iyo sanaag meesha ay kala degantiin qof walba karintiis in loo gooyo oo aan la isku soo xad gudbin sidaasad jaceshahay oo sidaas nabad lagu wada noolaado Soomaal aniga silig barlin in laga dhisto hadii maanta maxmuusa biixi uu tala iga qaadanayo Berlin derbigi Berlin markt intooda ay degan derbigi Berlin in laga dhigo in laga dhiso mid kale tan midan ku waydiinaya magciisa iyo maanta meel iga qor maanta aadana waxaad iga qortaa kirinka shanaad intay dirdagto in aad sabab looga talin doono een faq faq ogaadeen new police meesha la dhaho een dirdabe sida ay adisaab u hoos tagtay waxa balan ah dhul kasto oo dir ah in adisaab looga taliyo intu daarood ii talin laha summa wallahi eeyga ilaahay xareentnimeeyay inuu ii taliya dhaanto marka adiga waxa leedaa daarood aniga inaa u taliyo diiday isaga ii talin maayo masaasa war ha nisnaantaada diiday dad sareentiis aad ii aad bay u maasantahay markaysay gabadhaas iyada ah macnaheedu warkeedu waa cad yahay Soomaalida xogoo ma ogtahay qaarkood way munaafiqeeyaan laakiin macnaheedu waxay tiri aniga hadii la diiday in la iid inaan wax taliyo anigana ma arkaysay la iid talin maayo sheekada meeshaas ay taagan tahay waan idin salaamayaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo anaga cidii noo giftay xafisan weydiisanay istuuriyaha cidii markaysay macnaheedu annaga hadalkeena dibsatay cafisan weydiisanayna tacabka meeshaas uu taagan yahay ra'yigaagu waxa weey sideed u aragtaa go'aanka garxajis fikirkaaga ka dhiiban doonta qof walba ifiirsanay garxajis go'aankii sideed u aragtaa waa gabagabo
ويقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم وحان روا هرتا ما أو إنه هذا الكيو ضدك وكذا هو يسيا هاي اللي فهمت عيا سدا هدي أم بين شيء غاي عندنا هذا الكيو ما بلي فكر يسيا حقيقة لا أنا وكان ليا هرتا كمان ده كان كان ليسيا بلو ما علنا يا كمان ناس وح بدل ما أركض شيء يدو مراك كله يقول مدخل كان الله يسا حلي يا ده سمسم إن وكمان ساقة إن kali yeedun baan noomo mootimo yaa in ka soo qayb qaataan waa jaalaan laha dadka isaaq ah badankood een waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka aniga hadalkayga xasaasiyadda ka qaadahay ee dadku kululaanahayo runtana sida ah anigu hadaan idin iri een guriyihiina madfaca ka daaya dulbahanto idinkaan idin dareenahay hadaan idin iri een warkadaaya dadka inta laysan muuse biixi baan ku eedeynayna aqli ma ahane dadkii u shaqeynayay muuse biixi ma layna idinka dadka laynahayo oo hadana muuse biixi ku eedeynaye ka daaya hadaan idinna idinkaan idin naxariisanayo waxaan lahaa doonka ka qabo aakhari adduunba way ku hoogayaan ee laakiinse een qof qof meel loo wataa een waxay dhii jireen recoverku een furihii furihii ilaahay iska luminayo een shaqada hadii salaam xaaladii qaraawdii salaam maqlo haddii qof dad la wataa tiiro meel ku socda ilaahay baa meel aan aqoon idin wata duran in la isku raacaana anigu aad baan ugu xumaha een ninka waxaan ahay afayeenka oo ah mareexaan waad aragtay anigu hadda ka hor ka hadlaya dadka ka xiran waxa xiran erayaashay dad fara badan baa xiran waxaan ka rabaa caawa adiga een ayaga waa su'aal baan ayagana mid baan weydiinayaa haddii ay kasoo jawaabi waayaan daalimiin weeye haddii kasoo jawaabaanna xaq weeye adigana mid baan rabaa inaad maanta iga aqbasho waxaan rabaa adiga marka hore markhaati waxaad ka ahayd dadka xiran iyo dad laga laayay inaan intaba baafinahayay caddaynteedana berri baan kuu soo dirahayaa waxaan kuu soo dirahayaa bartan aan kala hadlayo whatsappka qof kale oo ka hadlaya weligaa maaragtay mareexaan dadka xiran yihiin iyo mareexaan la laayay oo meeshaad kala hadlaya inta badan ma yahay maba jirabe ma jiro ninka u hadlayaan aha maanta adeerraday baa xirxiran oon hebel iyo hebel iyo hebel magacyahooda kul dhigi karo ma fahanti oo ka mid yahay cali xaashi ciiro oo boqolaan baana la ka dilo oo sanadkan gudihiisa in cagjir naga laayay un arif waxaan u sheegayaa dhulbahantee waxaa la yidhi galgalasho falaar idinkama harto adiga iyo gurguraafka kale oo warsan gelibe runtaan idiin sheegaya waxaad yeeshaan ama ku adkaysta taageerada u maalay waxaa lagugu haystaa dadkii oo dhan waxay kugu leeyihiin dhulbahanta gurigiisa burburiyey macnii qof gurigiisa burburinaya male ninkan macnii beenu naga sheegaya saasay ku leeyihin inaan been ka sheegayn oo markhaati inaan been ka sheegayn waxaa ku tusaaya bartaadan dadaaa ka daaway inaan been ka sheegayn waxaa ku cadaynaya saddex waxyaalood baan ku siinayaa oo tusaale ah saddexdaas waxyaalood hadday run noqdaan been kama sheegayo dadkii somalilanta u shaqaynahayay oo dhulbahantaha ahaa oo laascaana lagu laayay caqliga sheegahaya somalilan baa laysay dadkii dhulbahanto laascaano u soo dirsatay macquul miya mid marka labaad hal la baaro markii la yidhi oo dadka la tuumaya lasoo qabto dadka mudaharaadka ee dhagax tuurka ee dagaalka bilaabay miyaa ka shaqaynahaya dadkaas in xaqooda la helo marka saddexaad dadka ku xiran fiiri dadka mishinada noocaas lagu yaqaano oo dadka isku dira oo garowo jooga oo markhaati aad ka tahay wixii lagu sameeyey soomaaliya awal iyo aakhirba oo taariikhdi garab casa laga sameeyey askartii aa ku badoogay ninkii la dhihi jiray ciro cabdillaahi sufna shirqoolka looga ay ka mid tahay baa waxyaalahaas ka shaqaynaya waxaa tusaale ku ah nin mareexaan ah oo garoowe dhaawaca oo inta la qabtay au yareedani waxaan u dhibayaa habargeyda ha joogato isagoo raba inuu isku dhufto majeerteen iyo mareexaan oo cumar oo ay ka dhigeen maxamuud saleebaan nimo weliba cumar maxamuud ha ka dhigay taasaa caddayn ku ah
maxaa marka diidaya intaas oo wax ah iyo raggaas dadka ku xiran in ay guryahooda dumiyaan maxaa diidaya waa kow madfacaan la leeyahay guryaha lagu dhufta iyo guryaha la duminayo waxaa caddayn kuu ah ciidamada somalilan meel madfac ka soo gaara maba joogaanba goojacata 7 kilomitr buu u jira magaalada waana laga saara buure kale oo la sheegahayay bay sii galeen hadana waa looga daba tegay ciidamadii somalilan waa iska sii yaaceenba dagaal ma rabin marka ilaa hadda waxaa magaalada kik iyo gugta ku haya oo hadda madfac kusoo duurahaya oo dadka qaxinaya waa dhulbaxanti waana dad siyaasiyiina shacabku waxba ma oga xataa dad inay inta dilaan ku eedeeyaan somalilan sharci u diidahaya male waa nimankaas wax walba aan ogolayn haddii ay rabaan somalilan ka go-aantae xaq bay u leeyihiin dhulbaxanti waa ka go-i karaa somalilan dadkan lama khasbo laakiin runta markii loo hadlo ayaga ayaa guryahooda duminaya marka anigu waxaan rabaa dhulbaxanti filfilgelisho falaared inkama harto wallaahi billaahi tollaahi baanan idinka aqbalayn un alif oo mareexaan gumaadaysa axmed madowa mareexaan gumaadaya u sacabinaya handana ila nacaa isaaq iyo muuse biix wallaahi baanan idinka aqbalayn meelaha kuwa ka aaleh oo meelaha ka hadlahaya oo kusoo sheegaya mareexaan qaarkood mareexaan ma ahan kuwii ahna waa kuwa doqo ma aha hadday dadnimo leeyihiin ragga anigu doodahayo ina cagjar oo afduuban halka sano ayay u hadli lahaayeen adigaan markhaati ma iiga tahay waxaan rabaa marka inaad ii kala caddayso warma ninka u doodahaya dadka ka xiran oo dadka laga laayay u doodahaya oo dadka laga baabiinahaya u doodaya ma ninkaas baa mareexaan ah oo sax ah mise midka xaqirahaya oo aan sheegayn dadka ka xiran oo dadka laga laayay aan sheegayn makaasaha mareexaan sax ah kee mareexaan saxa adiga haddaan ku weydiiyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ma arkaysa macnihii jawaabtaasi dadweynaha ayaa ka jawaabi kara gabar dhowr jeer isoo wacday ayaan iyadana macnihii soo qabanayaa waxaan rajaynayaa mar inay hadashay si lamida sida walaalkan uu hadlay iyadana kusoo afjaraya aadan asalaamu calaykum waalaykum salaam waa igu soo noqotay waa igu soo celicelisay adaa ugu dambeysa aadan horta waxaa fiican abriirow haddaa rabti in dhulbaxante lagu caayo inaad beej intaa noo furtid oo noo soo qortid aad caawa dhulbaxantaan rabaa in la ii caayo adaa meeshaada iska leh weeyaha ani hadda waa kusoo qabtay ninkan mar labaad uu soo noqdaydhegeyso hortahorta may dheg aadan fiiri dad masaakiina oo qaxooti ah oo islaan ani maanta waxaa la ii soo sheegay fiirimay dhegeyso horta may dhegeyso kuu sheegay horta idhegeyso ani maxaan eedoo galay adiga hadda laba jeer uu ninkan soo hadlay adigana markii labaadaa hadlaysa waa kusoo qabtay eedda aniga aan leeyahay maxay tahay maxay igu eedaysa eedda aan leedahay waa kuu sheega adkaysa dhegeyso soona ko eedda aan leedahay waxay tahay qof muslimaa tahay qof soomaaliyaa tahay meeshaasaa fadhidaa islaan maanta waxaa la ii soo sheegay intay laas aana ka qaxday hawd u qaxday 4 ciyaala wadatay baadiye la tagtay 4 ciyaalka abeese ka cuntay iyadoo gurigii subaxii markay soo kacdeen 4 ciyaaloo meydka ahaa iyo iyadiioo meeshii dhex taagaysa dad masaakiina oo guryahooda ka qaxay oo madfac ku socdo oo qaxootiya nin daacdaacsanaayo intuu kuu soo qabsado inuu ku dhaho iyagaa isqixinaayo oo aadna u qosashid xaq maa u leedahado islaam sheeganaya su-aalaan weydiinaya doogow sida adiga su-aalaan ku weydiinayo waxaan ku dhahay say ku dhici kartaa qofkiidiisa inuu qixiyey aniga shaqadaydaa sidaa maya shaqadaada sida waa tahay laakiin aniga qaladkaaniga waan ka tacsiyadaynayaa maamadaasi caruurtaasi abeesada ka cuntay waa ilmahaygii oo kale waalid baan ahay waa ka xumahay xanuun bay leedahay laakiin ilaahay ha u naxariisto ilaahayna ha gargaaro laakiin su-aasha aniga aan ku weydiinayo waxay tahay aniga dood qaybiyaan ahay aniga adima kugu dami kari kan kalena ma ku dami kari maxay tahay aniga khaladka aniga waxaan rabaa inaan lug baxaan rabaa aniga adiga ma kugu damin kari kan ma hadda hadlayna ma ku damin kari aniga waa i weerartay aniga eedda aan rabo waxaan rabaa inaan bannaanka ay isoo dhigo aniga eedda aan leeyahay maxay tahay ma ku damiyaa qofka hadduu hadlahayo ma damiyaa waad u qoslaysa waa dhegaysanaysa anigaba waa ku qosli karaa imisaan ku qoslay bikaas waxaan la yaabo waa ku qoslaa aniga qosolkaygu wuxuu ahaa siday ku dhici kartaa dad guryahooda inay burburiyaan macnihii waa qoslay waana weydiiyey adigana macnihii marar badan waa wada qosolnay soo man codkaaga waa dareemi karaa
aniga eedda aan leeyahay maxay tahay aniga waxaan rabaa inaad eeddaydu isaartid aniga adigu kugu damin kari ninka qof kalena kuma heblaayana kuma damin kari hebelna kuma damin kari haddii kale waa eexanaya ani haddaa tiraad anaa igu damisay hebelna waa fasaxday markaasi way qabanaya eedda laakiin aad gabadhii siisay hadlaysay oo dardarmaysay isii aan hadlo fiiri aadan anigalaas aanaa deganahay fiiri anilaas aanaa deganahay hooyaanahay ani haddaan gar daranahay oo aan laascaano aniga iska lahayn isaaqoo dhan intay soo istaageen may dhihi lahayn dadka waddankooda ha looga soo baxo ciidanka ha laga soo saaro garxajis ma dhihi lahayn ayuu ma dhihi lahayn muuse beexi intuu hadduu maanta xoog leeyahay uu awood leeyahay awalba wuu i tijaabiyeye intuu soo baxo i burburiyo uu iga qaadan lahaa maanta raganimadaydaan ku wuxuu yidhi cabdullaahi yuusuf raganimaan muqdisho ku nimid kuna joognaa u dhah laas caano anaa iska leh raganimadaydaa horta ku joogaa laba iyo tob maanta haddii halkaa laga qaylinaayo oo la dhahay gurigooda iyagaa madfac ku dhuftay iyagaa burburiyey aadanoo fiidiyogu waa kuu soo diraa haddii xataa aan gurigayga burburiye laas caano anaa iska leh horta ta koobaad ha qabsadaan ta koobaad hataas ha qabsadaan laas caano anaa iska leh anaana difaacanaya habeenka u horreeya uu dagaalka bilowday oo aad dhahayseen iriliisiyaa bilaabanaya eregaan ku idhi aadan xasuus waxaan ku idhi soomaali maxamed oo dhan hadday isu timaado laas caano anaa iska leh aan ku dhaha laygama qaadi karo laas caano anaa iska leh cid iga qaadi kartana ma leh soolaa kuu soo hartay sool dad baa ila degan maanta waxaa isbees ka hadlaayay mukhtaar garaad mukhtaar waxaa la yidhi laa see ka rabtaan qaatumo maa soo ceshanaysaan ssc maa soo ceshanaysaan see wax yeelaysaan wuxuu yidhi waan foolanaynaaya aan dhalno markaan dhalno baa annaga jawaabta bixinayna hadda soo mooho qaatumana uma soconno ssc-na uma soconno dowladda dhexe baan la hoos tegaynaa sool hadal cad ma yaa mise ma aadan isbeesuu ka hadlaya garaad mukhtaaraa hadlaya faar cabduqaadir baa wareysanaya gayla miiryaa wareysanaya waa lagu wada jiray wuxuu yidhi annaga hadda uma soconno qaatumo ssc-na uma soconno waan foolanaynaa aan dhalno dowladda dhexaan u soconnaa annaga soolaan wadanaa gabadhaa hadda yuu ku haysa naa iga bax waan ku idhi kuma rabee waxaan ku idhi aniga sool anaa iska lehe iga bax adoo ii doora i dhaaf markaasaa waxaa leedahay sariirta caray kaa leedahaye goglo barkinta unta u dhigo war sariirteeda anaa goglanaa ilmaha iiga dhex bax waxaan ka kalibaahay qowlaysato iga baxa sool anaa iska leh hal bil baa waxaa ku hayaa iga bax markaatima ka tay aadan mise kamatii waa usoo noqonaynaa horta hadalkayga aan dhamaysto maya aniga weli gabar dhulbahanto ahoo barooranaysa oo dhahaysa waxbaa laiga dilay waxbaa igu dhacay rag baa liiga laayay ma jirto iyagu waxay leeyihin lixlow kugu goblamayey snmay ku hoogayey ciidankaygiyo balanbalayey sarkaar hebelow godka ilaa kuwii aakhiro jiray oo 32 sano ka hor dhintay isaaq waa soo faageen af wuxuuna muuse biixi intuu usoo istaagay wuxuu yidhi lama kala adkaan karo odaygii saleebaan gaal ahaan wuxuu yidhi askibaabana go'ay aadnana waxay tiri ayeeyo raganimaa ka yeersiisay intaasoo dhan wiil reer soolaana ka yeersiiyey wiilkan habeen walba meesha yuu ka dhahayo horta ani tolkay afka iima gelinaayo ma reexaana uma caynaayo aadano waxaan ballan qaadaaya wiilkaas ama waa nin dir ah ama waa nin hebergidira inuusan ma reexaan ahayn hadduu run sheegaayo fiiri ani waa af tirsanayaa ilaa aan uwowgaya halkaas soo istaajin karaa car hadduu nin yahay habeen walba afayanka ma reexaan baan ahay waan ka dhahayo ma reexaan afka noo gelinaaye intuu halkaas soo fadhiisto hadhaho ina hebel hebel baan ahay markaas waa ogolnaa inuu ma reexaan u doodo laakiin isagoo ani ma caynaayo hooyaa ahay isagoo ku qaraabanaayo rabo mareexaan iyo dadka inuu isku diro oo dadka ismaaciil cumar geela lacagta uu soo siiyey ah inuu habeen wad hadduu mareexaanya isbeysyada mareexaanka buu ka hadlojirtahay ay adeen walba leedahay araa waxaa iska leeyahay kilalka sharaad
هذا هو الذي يشاري كلام كشنات وحاسكره بدك الدجل ودو وامر وحاطر على إثيوبيا كتر سنتهاي ودولة دجال وحكو قري إنجليزا أوجا ذي كو قري أنا كو مقرن أنا أنت صوب عشان يعني شيء أوجا ذي كو مقر إنجليزا كو قري حبي حور أمريكا إنجليز كده نو كو قري جنيمو على وحبة قبسو واي أنا أبجرا أطلية كايا وها أطلية إن إس إتو كيانا أطلية أنا جبوك عليه نير كعاز كبر برسل لكن ما نوالبا بل هذا هدا أنت جورجا إمامه كله أنت نحفر يستو ورناك تساه ولا حد والإلمها قصة تكلا أرجع لسوء العلية الله نهاية نلبهانت يجا إزدله ما لح إصدوبتا نلبهانت يجا إسمدي لني وحل أقول تلك أيام إن نلبهانت كأيام استغنكوا سو جيسنيان وحل جدي لي وح جرتك وحل جدي لي فريدك وحل جدي لي قفك عقل جبلا هذه ما تعرف هذه هذه موسى بيحبدله لكن دل كان مصبحي هذا دارسنا وجوجا كهر إنه جريبان أم الله ينعم مصبحي حكم كجوجين يا دلائي مركز وحلو دلائي مركز دولة ملك دعوه ما يا دلائي مركز مصبحي كهر يا كوشيجا هذا واقرنا إنسان لبلا عن تقوله مر والبوري قد بهش اسمه هاي هذا واقرنا إنسان تلك أيام اللي إسكوسو جيسنا يو مركز ده كان واحد عين الرجال ككدلة أما هل سعد بدلة أما هلا صعد الشمال لا أما كل جيس ها صعد وقاطو ما هو صعد عليك دتك واحد كأهيد دتك واحد جرت كأه هبل محل سمايا واحد جرت ككلاية نلبعنت واحد جرت ككلاية كأهيد نلبعنت واحد لكن بليس هذا واحد كأصلينا أنا جو هو يوينا أنا جو هو يوينا أصيا كودي بنينا أو مساكينا أنا جو روينا قصرينا دحفر لي هذا لكن هو يا أهي أنا هو يا أو قحوتي أبي أسأل ما هي قاعد أنت إنه ندع دع سنة عمانو بنتو ماشى هذا صافر يستو إسبيس كذا وده يجا إزدلاي ولا له هذا كوانا دي بعندك صح ولكن يجا كل يوم سنة يا عبد أديك إيطالي معني الرأي بعض لذا شخصي بعدي ما واحد سنة يا ما يا أنا فكر هو يعني ما أكون دي بنا سؤال رأي نهو ما حان سمية معني ما أحدا معني ما كضدك معني ما كله حشاب مسه قفل بالرأي جيسوان أسي دايا أديك محل لذا دقيقة مايا رأيي أنا كفيره هو أدي وحماش هذا إن والد العايو قف قبرك والد عايو وحاتر هذا والدها عايد هدوه كو أتكسر والد كجويسة لكن وحول بطل بحنتها كشيغو بين والبها كو أبورته لكن هو يا مساكينة أذنو وفرنا يس فيسبوك بيج كاغا وقحوتي أو قيد هو سيدة فدية يونين بيج كاغا كسور حالة يوصلين هو يضع عرفته إسقحسي بليش أنت سكع أسرعي. أوكي أدي أدي بدو ما سنتهاي ولا شيء يضع كل يضع وقت يكون في الواسي ولا لك يهرب مرة بعد مركو صار نقضي لح دقيقة معني وحيرة نسيء ما أركي س معني ولا لك أنا وحنا نسيء ولا شيء أنا وحنا نسيء لح إن كبدنا ويل كي وحنا نسيء وحصار نقطي جبر كلا هدنا يضع نصار نقطي يضع ما أركي س معني استوديو ويقدم مايا حتى ويقدم مثال إلي هديك لي دكتي لبلا لبا يسون نقدين هي إيدين عنك هذا نو ها ما هذا صفة عن إيه مقشع وأكو مقلة لكن وقتك وجبابسي هذا أنا هذا الكعكس دبر دكان استوديو قدامي وقتي ولي أوكي وإذا دبر دكان عياي أبو وأنا جو حان هذا هرت آت وجر راضي وان آت إني جالس سومالي نمجرين وحان وقادي ما تقعنا ما أنتي كب إيه اللح إيه محلي رادا قاعدة إيه فرقيتو إسكو إسكو تجين ركيل ده هاي عورمله أستأن الشيق عن نيروبي تجين شيق إذا نيروبي تجين أو دي قدرت ككل محيو قدي دين وين ما تشيق مصطفى وأكو عايسته عورمله دول كيسي أما أم حق دارات كنقو محستي سي عهورتي سي لقول عيني سامارني ما مجرن ميا ما أنت مركي الله سبحانه وتعالى بلابط ما يسمى علينا ما بلابط يا كسعو فرير كان وعباد عباد وينا لدها كيس ماله قردرد أفكو وعديري هاي إربطون مقالين كران ولا على يالو إذا ما سمى لنا إذا لما جوغاني قريهانا ها إسكدو دمينها ما فهمت een annagu takadii barbarataaro dartiisaanu gadanay daaro dartiis
هو ده الرسيف إيرياني إني أدي سبب كر إني إني أدي سبب واسطقته إن أنت دارود دارود كان لدى جنة مؤمرتي إسلام عربي على بشو كينطي أول بنو قالي كي مادين ما فهمتي إلا حاقو برتو دي لقو عليا وكانسر وإلا اسكفوك يا وحي كودا عمال مالي مدى كالاتا الله يهينا ديقل إيا مري فاو هسودة ويسنها رير كان وانولدون ما أنت شاقي كلهين ورعف منو عاويت وردايجي تقنا عاوي أما أقادين نقالي رعم كور ما فهمتي أما قادة ديلنا وحام بلق النبي دولة كينيا لا مو وردايا إسكاله لا مو إلا إكسمايو أما قا إسكاله إنا نسكو حيرانو مركا تبكي دارادو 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 كوهاي دارادو وحالقو يابا مالين تادير فراها لقا شاي سول قابتي او قرأي الله كاديجي مالين تادير فراها شاي هاوية كامحي شوضا لكي دروي كاحي شوضا هاوية وحي يوغي بخان متقانا هاوية ناغانا واقفولا قريهانا واقبين لقايستا وحبو مدافا لكي تليفون قلو دواناي استبرنيكو وقتي بوا قبابسي وحانكو داي وحي داي وهوية اغل بقان هوية ننئي الناد بمرهي بي وحو أركان وافولا وحو أركان وافيق دا لكن درتو ويحي شوطا لكن حشوط وادا ماضي أبي أحمق هادو جيدد وانين أكشاء ورما وادر هاداي سنسرد كان درعي الدارات لبدا صومالي وصوهرين وحانكو داي دين تي إسلامك إسلام الشيغرين وي ugu dab marka adiga biyo dhacaaga warkaaga biyo dhacaysa muxuu yahay aniga warkayga biyo dhacaysa waxay tahay dir iyo daarad Soomaaliya waa inay ciid u soo hartaa sabab ma wada noolan karaan ma waa arageeti kasoo dajiyay nin aan geed kasoo dajiyay oo dhalashadii Soomaaliga ahaan siiyay oo argagixisa ii keenay oo Kenya ii keenay qaybna yiri argagixisadii Kismaayo igu waardiyay dhul aan ku dhacay qaybna Kenya adiga igu waardiyay oo dhulkii cambahala ahaa ee boqolka sano fiiqday ee gatay waa maya iskale aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal barnaamijkeena halkaas ayuu ku idin yahay go'aanka garxajis saxmiya mise uu qaldan yahay maxay adiga kula tahay studiyana barnaamijkeena shanaad